iyo aad weliba xaajo noqotay bismillahi raxmaan raxiim cundhuka dila bogseeniy assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu marweyne mudanayaal kusoo dhawaada sahan t v waa barnaamijkii alaaba aad u barteen inaad aad ka daawataan jimca walba sahan t v waa waktigii maxay haydanay aan hawada aan ku wada kulmaynay aanu ku falaqaynaynay siyaasada gobolka geeska africa siiba maxay haydanay siyaasada jabuuti waxaa maanta nala joogaa si maalin walba oo jimca ah isbuuc walba oo jimcaaba aad nooga barateen xasan sheer xareed xasan sheer xareed kusoo dhawow sahan t v waad mahadsan tahay assalaamu calaykum ayaanle waan ku dhowahay waana salaamayaa dadkana daawanaya akhyaartana daawanaysa waan salaamayaa daawasho wacan iyo maxay ahayd caweys wacan goob walba iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee sahan t v uguna kaalay warar hufan sahan t v dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee sahan t v mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada sahan t v maanta barnaamijkeenu waa barnaamij aan u kala saarnay laba maxay haydanay ciwaanka ugu horreysa waxa weeye inaan ku falanqayno boqoshada uu ku tegay ismaaciil cumar geelle wadanka faransiiska uu kula kulmay dhigiisa emmanuel macron madaxweynaha faransiiska sida oo kale waxaan maanta aan furnay khadka telefoonka iyada oo shacabka aan siinayno fursad ay iyagu si toosa ay u weydiiyaan su-aala ay u qabaan qoyaan xasan sheer xareed
iyagoo moogtahay dhowr jeer ayna soo gaadheen su-aalo nala weydiinayo naloo farayana in la gaadhsiiyo xasan sheer xareed taasina maanta ay fursad u noqon doonto shacabka iyagu daafaha adduunkayga ku nool ee iyagu u qaba su-aalo gaara xasan sheer xareed maanta waxaan idinku tala galnay in uu su-aalahaasi inii ka jawaabo markaan aan waxaan ujeedaa intaanan bilaabin maxay ahayd inay khadka telefoonka waxaan horta marka ugu horeysa aan saani u bilaabi doonaa su-aalihii xasan sheer xareed aad baad u mahadsan tahay inta aad waqtigaagana siisid jimco walba aad shacabka jamhuuriyadda jabuutina aad maxay ahayd inay aad u falanqaysid siyaasadda mugdiga ku jirta ee jamhuuriyadda jabuuti bishan aan ku jirno 12-kii iyo 2-dii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka baxay jamhuuriyadda jabuuti 4-dii bisha markay ahayd 10-na wuxuu ka dhaadhacay Paris wadanka Faransiisku ayuu ka dhaadhacay halkaasi aeroportka Orly buu isaga iyo maxay ahayd inay wafdi aad u ballaadhan u watay waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf waxaa ku jiray maxay ahayd inay agaasimaha dekedda jamhuuriyadda jabuuti maxay ahayd inay ina xadi waxaa la socotay gabadhiisii haybado Ismaaciil Cumar Geelle wafdigaas aad u ballaadhan waxaa ku jira oo kale maxay ahayd inay ambasadeerka waxaa ku jira ambasafiirka jamhuuriyadda jabuuti uu fadhiya Faransiiska Cayaad Museed Yaxya maxay ahayd inay marti sharaftaas badan ee uu waday Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka dhaadhiceen aeroportkii Orly ee Paris waa maxay booqashada Ismaaciil Cumar Geelle ku tagay Faransiiska waxa weeyaan ayaanlow waad mahadsan tahay mar labaadna way mahadsanyihin dadkana daawanaya iskana raalli noqdaan leenahay waxaa yareen intaan dib u yar dhacnay arrimaha farsamo daraaddeed daawadayaasha waxa weeyaan Ismaaciil Cumar wuxuu ka dhaadhicinayaa dadka inuu ku tagay Faransiiska sida idaacadda Jabuuti ay sheegaysay 3 cisho oo waxay yidhaahdeen booqasho qaran ayay yidhaahdeen visite d'etat buu ku tagay officiel visite officiel d'etat buu ku tagay waxa weeyaan sida aan Faransiiska oo visite d'etat baa la yidhaahdaa af Soomaalina waxay noqonaysaa booqasho qaran bay noqonaysaa marka booqasho qaran waa darajada u sareysa markuu nin mas'uul ah wadan kale uu ku tagay uu la kulmayo dhigiisa ama dowladdaas dad ka mid ah uu la kulmayo booqashada qaran waa ta ugu sareysa marka Ismaaciil Cumar waxa weeyaan wuxuu u tagay halkan waxay ahayd uun si dadka Jabuuti uu ruwaayad loogu metelo ruwaayadihiisi iska caadi ahayd waxa la mid tahay kongreskii uu qabtay 9-kii Janvier uun bay la mid tahay tani waxa weeyaan waad aragteen oo airportka waxa ku soo dhaweeyay mas'uul sare kuma soo dhaweeyin waxa ku soo dhaweeyay xogey dowlad baa ku soo dhaweeyay waxa la yiraahdaa secretary d'etat gabadha la yiraahdo Olivia ku soo dhaweeyay Gregory oo secretary d'etat l'economie afka francaise xogey dowlad u qaabilsan dhaqaalaha u qaabilsan dowlada Faransiiska ayaa ku soo dhaweeyay halkaasi waad aragtay waxa laga soo galiyay qol yar dadka meesha joogay soo dhaweeyay la taxayna waxay ahaayeen isdaba taxnaana waxay ahaayeen dadkii isaga la socday ku horeeyay oo 20-iyo ahaa kameramaankii ninkii kamaradda duubayay waxa raacday idaacadda Jabuuti oo malaha marka 3 loo qaybiyay meel ahaan raacday isku ogyahay inay waxani ahayn booqasho qaran oo official inay rasmi ahayn marka muxuu sameeyay isaga hore u qaatay kameradiisii iyo wixii oo dhan baa idaacaddiisii hore buu sii watay oo idaacadda Faransiiska ma duubaynin marka gabadhaaba ku soo dhaweysay madaarka Olivia Gregoire baa ku soo dhaweysay waad arkaysay waa xogeya dowlad weyn gabadhu wasiir ma aha marka heer wasiir lama gaarsiin sababtoo ah isaga weydiistay dowladda Faransiiska inuu tago dowladda Faransiiska ma xasuulin sida idaacadda Jabuuti sheegaysa waa been waxa ka jiraan dadkan wuxuu ka dhaadhicinayaa inaad dib loo saxayay heshiiskii waxba lama saxayayna waa la qadagay waa la qadaysay adigu qadow buu tagay meesha oo wax moodaysaa inuu cuntadii Jabuutiye gabadhi fadhii ay odhanaysay maxay ahayd ee cuisine ka u sameeyay magac ku sheegay fadhii bugaa inuu qadadeedii ka daalaad moodaa uu qada tagay meesha ayaad moodaa arinta Ismaaciil Marsaab uu eegtay uu eegay marka uu qada tagay meesha odagu wax muhiim oo rasmi ah oo oran karo waxa baa jiray ma jirto wayay gabadha aad carabka ku jiiday oo Olivia maxay ahayd inay minister d'etat marka ma waxay la mustawaha maxay ahayd wasiirnimada
halkee bay ka taagan tahay ee moogtahay iyadu markaan u eegno wasiirnimo uma wasiir buuxaba soo wasiir wax ka dhiman yihiin ma waa maxay shaqada minister deetaa uu qabto waxa weeyaan minister deetaaba ma iyadu waa secretary deetaa weeyaan ma minister boqoliya secretary deetaa okay ah waa xogeeye dowlad ma aha wasiir dowliye ma aha wasiir ee waxa ugu sareeya meesha waa wasiir dowlad baa ugu sareeya darajooyinka xukuumadda wasiir dowladaha ugu sareeya oo wasiir dowladu waa magac uu badanka qofku shaqo badan ma qabtay waxa la siiyaa oo darajadaasi waxa loogu dhiibaa oo magac uu baa loogu sameeyaa shaqada loo dhiibaana ma badato wasiirka caadiga oo shaqada qabanaya jiro wasiiradii caadiga la garanayaa ahaa waxaa jira wasiirka maxay ahayday wasiir dowladaha jira oo wasiirka ku-xigeenkiisa la odhan karo ama wuxuu kaalkaaliyaa wasiirka ama langoniya loo dhiibaa isagoo shaqadeedu gaaban tahay wasiir dowladaha la yidhaa kaana wasiir xogeeye wasiir xogeeye wasiir baa la yidhaa tani waayahay hadda waxa uu nusu sii daayay farsamayaqaankii sawiro iyo maxay haydanay iyo moogtahay video halka markii uu kasoo degaan umaleynayaa madaxweyne gele moogtahay diyaaradda kasoo raracayay waa waftigii ka hor tagtay ismaaciil cumar gele markuu kasoo raracay diyaaradda xasan waftigani ma waxa weeye wafti jaaliyadda reer jabuuti dadkan waayo dadkani meesha uu kusoo ururiyay waxa badan ku ogaa ka yimaa degan yihiin Faransiiska Holland iyo Belgiga ay degan yihiin iyagu badan yihiin qaarna waa kuwii raacay gebi waxa weeyaan dadkan in lasoo ururiyay waa qaar Ismaaciil cumar wadeer u yahay uu meelaha dejiyay oo mushaharka iskaga cuna dowladda qaar abti u yahay iyo qaar wadeer u yahay iyo weeyaan iyo qaar ilmaadeer yihiin inta hadhayna waa kulliba khadra xaydeen maxayday kuwa ilmaadeerina ma dowtan weeyaan waa koox la soo ururiyay oo ciyaalka jamhuuriyadda una dadka la meeshan soo nacam u yimiday ma jiro waa ciyaalka jamhuuriyadda una ee meelaha mushaarka iskaga cuna iyo inta isaga la socotay oo lagu buuxiyay dad ee tidkuwii baa ku jira la socday kooxda isaga la socotaa ku jirta marka waa dad safka oo lagu buuxinayo maaha dad reer Jabuuti oo la odhan karo oo soo dhaweeyey oo kusoo dhaweeyey waa madaxweynihii jamhuuriyadda Jabuuti oo kasoo degay diyaaradda waxay wada socdaan gabadhii Faransiiska ka socota dowladda Faransiiska xubiya dowladeedka Olivia Gregoire bay wada socdaan rasmiya oo ah mid uu gartay madaxweynaha dalka Faransiiska in martiqaad uu fidiyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo garoonka caalamiga ee duuradaha ee dalkaasi Faransi gaar ahaan magaalada Paris ee Charles de Gaulle madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku soo dhaweeyeen wafdi heer sare ah oo ka tirsan dowladda Faransiiska muqaaladan laguma baahin maxay haydanay meel kale xasano waa irtideeda ay taliska Ismaaciil cumar gele iska maamushaan mooyaane meel kale laguma baahin sidaan anagu xogta aynagu soo gaadhiso soo saamiya xasanow waa sida idaacadda waxa lagu baahiyo idaacadda Ismaaciil cumar baa lagu baahiyay meel kale laguma baahin waxa weeyaan sababtoa wuxuu leeyahay wariyo haddaad dhegaysatay wuxuu leeyahay booqasho rasmiya maaha waa booqasho sharaf baa la yidhaha tuu ku tegay Ismaaciil cumar af soomaaliga booqasho rasmiya maaha booqasho rasmiya haddaad tiraahdid waa visit officiel daneta weyaan ma aragta ya Faransiiska noqonaysa khalad weyaan marka wuxuu ku tegay isagu waa booqasho sharaf wax weyaan waa markaad 30 daqiiqo ilaa 2 saacadood aad ugu tagtid dowlad kale mas-uuliyiintooda aad ugu tagtid booqasho ay kusoo dhaweeyaan la qadaysid la quraacatid ama la sheekaysatid weyaan marka Ismaaciil cumar meesha uu qada tagay waan arki doonaa markay naga dhamaadaan videoga kulliiba sawirkii baan soo gali doonaa
ajandaagii ama muxuu ahaa ballamadii macron ka dhaxarki doonaa qoraalka uu ku qoran tahay sidii loo soo dhaweeyay madaxweynaha masar oo visite d'etat sida uu kala duwan yahay visite d'etat iyo visite de courtoisie waxa lagu kala dhaafay faransiiska af soomaaligana noqonaysa booqasho qaran iyo booqasho sharaf noqonaysa sidaa bay u kala duwan tahay booqasho sharaftu waa markaad ku caajistid gurigaaga ama dowlad maxayd magaaladaada waddankaaga yaad iska yarbaxaysaa waddan kala tagaysaa iyo warbalwaani soo maraya maad joogtiin baad leedahay oo waqti maadinaysiin oo waad iska siyaarinaysaa dee waa sideeni gurigaada odhanaysa inuu heer dowladeed uu intii markaad leedahay war cumar oo la hadlaysa telefoonka ma gurigaa joogta hadda waan kusoo maray shah baan wada cabaynaa iyo weyaan waan yar wada sheekaysanaynaa iyo weyaan ma aragtay wax shaqo oo lataliya meeshan booqasho sharaf baa la yidhaha marka waad u yar tagaysaa iyo waad soo siyaarinaysaa shah hadda soo cabaysaa waad u sheekanaysaa marka isagu u qada tago qadayr baa loo waxeeyey ismaaciil cumar waad aragtay waa booqasho sharaf marka inay meeshan been ku jirto oo dadka la baadi halaynaya waxaad ku arkaysaa yidhi cabdi jabuuta kule wuxuu ku tegey maxay ahayd booqasho rasmiya oo booqasho qaran buu ku tegey booqasho qaran maaha booqasho qaran waad garanaysaa oo calankaa la taagaa waxaa loo afuufaa misikadii baa loo garaacaa booqasho qaran waa taa dhulkani aan joogno siba waddanka canada marka maxay ahayd inay prime ministerku uu kasii dhaadhacayo xilka booqasho sharaf wuxuu ku maraa maxay ahayd inay waddanka jaarkiisa ee maraykanka waxa weeye waa saaxiibkii oo ula soo casheeyaa uu kasoo noqdaa waa casho sharfeed oo kale waxa dhacday markii barack obama waa madaxweynihii hore ee maraykanka uu ka tegayey xilka in maxay ahayd inay uu canada yimiday uu moogtahay saaxiibkii u yimiday oo marka halkan moogtahay tridow haystay asxaab aad asxaab yihiin ula casheeyey uu ka noqday baarlamaankana uu galo oo moogtahay uu soo visit gareeyey baarlamaanka canada sidoo kale joe byron saasuu sameeyey uu noo yimiday markuu kasii soconayo isaguna marka ma la odhan karaa saasoo kale la dhigmataa soo ma waa sidaa waa booqasho sharaf weyaan waa meel fiican baa taabsatay bo waxaan u malaynayaa tani waa tii ugu dambeysay uu ismaaciil cumar ku taga faransiisco waa socodkaaba u egtahay ba ma garan marka sawiro iska qaadanayay iska soo taswiiranayay waa waxuu lamid yahay waxay ka yarha sarraysaa uun booqasho sharafku waxay ka sarraysaa uun oo in yaray ka yar sarraysaa markaad ku tagtid tuurist aad ku tagtid waddan oo aad ku tagtid daawasho aad ku tagtid waddan aad daawasho ugu baxdid bunbay ka yar sarraysaa waayahay waayahay xasan jabuuti samcaad kuma le halka maxay ahayd inay maalgashada marka la moogtahay maalgashiga dad badan oo moogtahay jabuuti maalgashaday wadanada weliba yurubiyanka hadday tahay faransiiska hadday tahay maxay ahayd inay wadano kaleba dhibaato weyn bay ku qabaan iyada oo maxay ahayd inay xaquuqda maxay ahayd inay moogtahay shirkadahaasi maalgashiga samaysanaya ay jirin oo marmar xooluhu uga laba dhaco waxaan arkayna isago oo le waxaan rabnaa waxaan moogtahay inaan iskaashi dhaqaale aan samaysano oo jabuutina aad maalgashataan arrimahaasi maxaad xasan oo noogu sheegi kartaa waxa weeyaan cidda la socota haddaad eegtid maalgashiga uu waday meesha kuraasta ku fadhiday horta waxa weeyaan waxaa soo dhaweeyey isaga inaad u fiirsatay mooyaane waxa kusoo dhaweeyey guriga ganacsiga ururka ganacsiga ee faransiiska ama maxay ahay tujaarta ama maalqabeenada faransiiska waxa kusoo dhaweeyey madaxii guriga ma ahayn waxa soo dhaweeyey ninkii u qaabilsanaa arrimaha dibadda soo dhaweeyey xiriirka dibadda u qaabilsanaa baa kusoo dhaweeyey meesha oo la fadhiya ninka la fadhiya waa ninka xiriirka dibadda u qaabilsan madaxii rugta ganacsiga maxay ahay ururkan ganacsiga ama sandikada ganacsiga ama maxay ahay tujaarta faransiiska maa waxa soo dhaweeyey marka waxa weeyaan taas waxay kaaga daliil tahay horta inay meeshanba jirin ballan inaana ahayn loogu talagelin ba inaan lasoo dhaweeyey waxaan ay tahay jujuub unbay ahayd oo dadka unbuu ku qasbayay inaa lala kulmo shirkadahan la socday uu wadayna waxa weeyaan shirkaduhu waa shirkado waa afar qof oo ilmaadeer yihiin iyo adeer uu yahay waa inaa deel wacays oo shirkada maxay ahay ururka shirkadaha ee halt group la yidhahdo madax ka yahay la yidhahdo halt groupna haddaad eegtid baaritaana ku samaynay waa anaga dhowr jeer horaan kaga hadalnay qoraal kaga hadalnay waxaa le ismaaciil cumar baa iskale oo ina deel wacays magaca unbaa ugu qorane shirkadaha ayaa ismaaciil cumar baa iskale oo isagaa samaystay lacagtii waddanka lagu sameeyey shirkadahaas xaddii oo marsooyinka oo dhan loo wada dhiibay iyo gaadiidka loo wada dhiibay oo ismaaciil maadeera yihiin
marka waa nin hal group shirkadda ugu weyn meesha joogteen arkayna waa hal group marka wuxuu meesha u geeyay waa nin Ismaaciil Cumar uu socday inuu ganacsigiisii uu ballaarsado uu wax kala helay wax dawladdu u socday ma jirin marma ayna ahayn booqasho qaran ahayn ay booqasho sharaf tahay wuxuu socday inuu ballaariyo uu ganacsigiisii uu meesha u tagay ma ahayn wax kale oo kalama hadlayn madaafka qoladan la yiraahdo Faransiiska ee hay'adda ururka maalqabeenada Faransiiska kale maalgashada buu Djibouti Faransiisku wuxuu la joogaa waa imku wuxuu la joogaa Faransiisku waa 100 iyo waxay noqonaysaa 4 sano aanu maleeyin wuxuu la dagay Faransiisku hadaan khaldameen Djibouti wuxuu maalgashin lahaa Djibouti uu iskaga diidayo si waliba intii u dambeysay Ismaaciil Cumar markuu yimid dabadeed Faransiisku wuxuu joojay inay meesha bidcad gacanta ku dhigtay ma ayuu ogaaday si waliba maxay ahayd qowlaysay inay wadanka gacanta ku dhigtay ogaaday marka la maalgashanayo wadan ee rag malacag la maalgashanayaan wadan waxay isweydiyaan waxa weeyaan in maxay ahayd garantii ama maxay ahayd damaanad siyaasadeed damaanad maxay ahayd dhaqaale iyo maaliyadeed iyo damaanad waa inay jirto oo muxuu ahaa abmi marka intiina midna ma jirtay Djibouti oo damaanad siyaasadeed ma jirto oo meesha waadiga arkayba waa asocoto oo maamul kama jiro meesha saxa waadiga arkay oo waa la soo dagarabayaa ayaa maamul lama oran karo ma waxa gacanta ku dhigay wadankii waa mafia waad iska garanaysaa waa qawliisato damaanad dhaqaale kama jiro hoygii lacagta lagu meeray Al-Shabaabkayba noqoto waad arkaysaa oo aad iska wada ogyihiin dadku in Al-Salaam bank iyo baanan lamid lagu meeray lacagta xuutiinta iyo Al-Shabaabka damaanad dhaqaale kama jirto oo bari siduu doono inuu yeeli karaa Ismaaciil Cumar maalintuu doono mushaarku joojaa maalintuu doono uu sii daayaa lacagta dadka soo galaysa iyo dadka lacagtooda inay garantii helaan baahayd lacagta dadka ay haystaan ama shaharka ahaato waxa bangiga ku yaala ahaato inaad xilligaad waqtigeegi heshid xilligaad doonaysa isticmaali kartid baahayd mar dadka Djibouti xoolahooga uma madax banaano oo xilligii la doonaa lagu qabsan karaa ku qabsi ku qadimay sidaba ayaa lagu sameyn karaa marka damaanad ma jirto dhaqaalana ma jirto oo shirkadaada waa lagaaga dhigi karaa waxa kaaga dhigi karaya Ismaaciil Cumar uu kaaga dhigi karaa waxa arkaysa DP World la intuu heshiis la galay ayuu hadana cirka u diray uu yiri maba jirtee waan kansalay markii hore way dhaceen buu kuleeyahay oo ma soo jeedinay waan hurdi buu kuleeyahay ma garanayo waxa uu la galay heshiiska uu saxay isagu haduu khald yahay waxaan waan khalday oo waan saxay laakiin se muxuu ahaa imikan soo toosan dareemay buu naleeyahay maskaxdiisa isagu sidoo ku sheekeynayo dawladdu waxay leedahay la taliyaal xagga xeerarka dhaqaalaha wax kasta oo eega inta heshiis la galin wadan waxa heshiiska laga galayaana waa marsadan marsaduna waxyaabo ciyaar maaha laba bas oo lagaala wareegayo maaha shirkadda taksiyada oo lagaala wareegayo waa marsadan oo wadan ku leeyahay waa waxa ka mid tahay maxay dhaqaalaha istaraatiijiga ee wadanka u leeyahay aad loo ilaaliyo marsooyinka iyo maxay hayday dikadaha iyo madaarada iyo waxa weeyaan meelo la ilaaliyo oo iyo telecommunication iyo waxaas maaha wax saw lagu wareejiyo shirkad hadii aanad hubin markaad hubisid ee wax sax ah sidoo kale shirkadda ku wareejinaysaa contract sax ah sida ma ahayn tan iyo waxa weeyaan laba daqiiqo lagu saxay sababtoo ah isaga xaday wadanka oo waxa ugu dhex jirtay dan shan isaga islaantiis waxay qaateen 25 bay qaateen 125 bay qaateen boorka isaga islaantiis Ismaaciil Cumar isku qoreen islaanta 500 buu ku qoray isna 125 buu isku qoray maxay hayd sidaa bay u xadayeen oo contract sax ah ugu jirtay laakiin bay waanaga ogeyn wixii ka dhacay oo ninkii uu dhintay Umar Wiiri Cabdiraxmaan ahaa kala cararay wixii yaraa kala baxsaday markaas wax weeyaan waxa weeyaan ii sheegeen ninkani cid aaminaysa oo aaminaysa lacag gashanaysa ma jirto qaanta uu kasoo guraya shiinaha ma ahayn cid aaminaysa ma jirto oo ragani waad arkaysaa ninkii cilaaqaadka dibadda loo dhiibay uu dhageystay inuu way dhantay waan imanaynaa baa lagii hore u socota kale muhiimka lagu kariyaa ilaa waqti hore waxa weeyaan maxkamad madax banaan oo dhaqaalaha ganacsiga samee baa lagii dhitaan waa lagu karilayaa uu diidan yahay sababtoo ah ninka xooliis laga dhaco waa inuu meel ku dacwiyo haysta Djibouti ma haysto meel ku dacwiyo marka cid maal gashanaysa ma jirto lacagta oo shiinaha kasoo guraya qaanta mooyeen cid maal gashanaysa ma jirto shiinaha dhanba ma maal gashado waa aragtay waa amaah wuxuu noqon siiyo waa wuxuu na dul joogo amaah waa naga nasiiyo weeyaan isagoo ku yimaada shirkadihiisa ma maal gashadaan Djibouti waa yahay waxa inoo ku jira telefoonka wanaagsan oo khadka telefoonka lagu jira halo asalaamu calaykum may maqashaa oo waa ka baxay qofkii waan ku celinayaa haddii uu qabto waan siin fursadaas isagoo nusugay farsamayaqaanka soo dhigay sawirkii
صور كيادو سو جلين كرو إن محوها مصر ماركو كوتا جي فرانسيسكا إن محوها إيش أك فيزيت كي يكيس معين عمر سيدات كو أركان فرق أوضح هي فيزيت دتا بوقشة قرن إيه بوقشة شرف سيدا ماركي سين كر كر واحد وكحسن دتك وحن لنا هي ومصر ماركي لا يربشن ديسمبر إن صور دافن السنة كان صور دافن بيشي لبيت طمانات تدبدي دي با مدحبينها مصر لوسو دوية فرانسيسكا waata ku qoran visit de taa wadarteen hoostana waxa ku yaala Ismaaciil Umar oo deejinay qada loo sameeyay uu qada tagay meesha marka wadarkaysiin taa korku waa tii Masar madaxweynaha Masar markii uu tagay meesha waata visit de taa baa lagu qoray caadi tan kalena wadarkaysiin hoosta oo Ismaaciil Umar waxa ku qoran deejinay waa booqasho sharaf oo uu qada tagay 30 daqiiqo ilaa 2 saacadood buu joogay waa la sheekay waxa xas salaamu alaykum واحد تي حلك مجا عاجا يو حلك أجوكتي ملا عيد وبدري محمود واحد جوا وقت جرملته سؤال بحسن شرويدين يا وأنا سلامنا حسن شر مجاهد حسن شر وسلامته بدري إن شو هالشعور الرئيس واحد لو سؤال بوقع شو هالشعور الرئيس واحد وين إسماعيل عمر واصعبي وتدي وشعراش سيارتي صح إيكادي ما حاتري ساداش هي إسماعيل عمر هاي محاد مركز سواش محاي هاي هاي مكدع هاي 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 أي وهذا السلام عليكم هذه أن كوسواشي أن قرية أن كوشواجو عيري حسن واحد كوع العريسة إسماعيل عمر معاي هيدني مصر غنيو وصعنيا هدو بتو موقته هاي وقت يربى وعده وصعنيا هذه إسماعيل وتجابو يري ما إن موقته هاي ولا لا معارض كمشي لوريك دونو لو ديب دونا misaw waxa dhici doonta buuri in maxay haydeen qoloyinkan aad u loo biciyay china team aan bay taabarerba ee xukunka qabsan doon waad ma santay badri waxa weeyaan in ismaaciil maradu socdo waxay u badan tahay mucaaradka uma maleeynaa sababtoo ah waxa la kaxaynaya meeshan ee la diiday ismaaciil umar maaha waxa weeyaan nidaamka dhan ee meesha ka jira ayaa khaldan oo nidaamkan inuu baxo ayaa la doonayaa oo nidaamka la haysta meesha ka jira marka ismaaciil umar kaliye maaha waxa meeshan la doonayo inuu socdo ee waxa weyn xulufadiisu dhameeyay isla socota la doonayo meesha ka baxda marka jeenay tahay iyo kooxaan waxba ma qabsanayaan way iska soconayaan haday socon waayaan waxa weeyaan shaqo laga qaban oo waxa taa ku daliila 9ka afriil haduu ismaaciil umar ku dhawaaqo waa lay doorto waan ku soo noqday waxaad ogaatiin inuu abaabku noo banaan yahay oo haday toole in maxay hayday ina ninkastaba uu jabhad samaysan karo oo meesha laga eriyan karo in afarta in mooda yar yar ay uu adeerka uu yahay geerisa ka soo guru doonay inuu gaashaan ka dhigtan inaad haddii la xasuuqo baritoole cid wax naga weydiinaysa ma jirto taa ogaaday in cid buu waxba naga weydiinin sababtoo ah war cad buu hayaa warka cad uu ku socon waayay Ismaaciil Umar wax kasta way noo banaan yihiin haddii toole 9ka Abriil wixii ka dambeeyay wax kasta free noo ogaada taas waa war cad marka China Time wax u yaala ma jiro meesha way iska soconayaan wayahay sawirkii wana loo soo galiyay cadeynayay farqa u dhaxeeya casha sharfeedka iyo maxay haydeen booqasho qaran xasan maxay ismaaciil waxaan jeedaa ismaaciil umar geel taliskiisa ministerka maxay haydeen amba maxay haydeen wasiirka arimaha dibadda oo isagoo la saxeexanaya maxay haydeen yaa la arkayay xidid oo ku faraxsan yahay uu leeyahay xiriir baan wada saxeexay dhigayga ministerka arimaha isagu dibadda Faransiiska Le Drian oo waxa oo kale uu moogtahay baraha bulshada uu ku soo faafiyay Twitterka uu leeyahay in maxay haydeenay kamaash maxay haydeenay uu maalgashi sameysanayo uu xiriir la sameystay man kale jiguti maalgashi ku sameysanayeen kamaash anaga xogta naga soo gaarisa
ونلم حي هيداني حولو كشقشتو وحوري شعب جمهورية جيبوتي اسماعيل عمر جلال عقته وبيبي والعق حي هيداني لقيدي نوكو شقي وحرق له أكله ومخلص ومحي حليرة أي سحان كريان عن كويجي وحويان كل يبقى إن شركة يرير أو يجو أن خسارة بدن كوقبين مالجش كجيبوتي وهلايان أو ملابة كهلايان كواسو مالجش أنا يان كريان طلبات واحد جرتي إن قندراسيو أي بحسي إن بنجي قدونك وبحية مالجش وقسم يجيبوتي بجري إن واحد أورنجرين إن جلين كم واحد أورنجرين إسماعيل عمر يكون حديث واحد لين فرانسيس كان سين نايو فرانسيس كان لبوس السبنيجي سيدا محايا هيداي ان كورنطادا او لغا داليو باال كان محوها كورنطادا او لغا سامي يكاوغ عدادا بروجيه غاية وكالي ان يسيان شركتا فرانسيسا ان وحيا باع ان كاسويان لكا ان لكن سي مالغشي حوغ لفرانسيسك عكور جوكتو مجرتوا ودنكا ودنا دا اجنبيق ان حريركا لانينا ودنكا وقوه الرأي جبوتي فرفروغ لقد ديسان لغو لكتو او لغو شقايانا marka wadankii ugu horeeyay ee maalgashiga ugu badan ku leeyahay noqon lahaa Djibouti waad aragtay Cote d'Ivoire maalgashigu ku leeyahay ama Ivory Coast wadanka la yiraahdo maalgashigu Faransiisku ku leeyahay waad aragtay intuu leeyahay baaxadiisu ee wadano ee iska qalalsan oo dhaqaale badan jiray sida Mali iyo Niger oo kale oo dhaqaale intee leeyahay ku leeyahay Faransiisku maalgashi xoog leh ku leeyahay marka Djibouti maxaa u diiday haduu aaminsan yahay Faransiisku ama ay jirto amni siyaasadeed iyo ku maaliyadeed iyo ku xeer baa u jiro ان ما محاوديه فرانسيسكو انه مالغشدو وان هرو مالغشن لها لكن waxaa ku cad halkaasii wuxuu maalgashay Djibouti waxaa ka badan Kenya intu maalgashay Faransiisku waa ka badan oo wadan aan wadan afka Faransiisku hadlaheen Ethiopia raaktiina ayaa ka badan intu maalgashay imi ka mashruucyada wada Faransiisku doon inuu ku maalgashado Soomaaliya oo wali soo kamin ayaa ka badan Djibouti intu gashay Faransiisku iska daa meel kale Soomaaliya wali soo kamin ayuu Faransiisku wadaa inuu maal galiyo oo mashruuc wadaa ku maal galinayo oo wada raktayno doorashada nimbu soo saartay ba Faransiisku hoosta ka wariyay jiray oo isagu socow lahaa ka qayb gal doorashada oo la maal galiyay ba jiray oo siyaabo kale loo maal galiyay oo doorashada Soomaaliya ka qayb galiyay ba jiray marka wadarkaysa Faransiisku wuxuu uga hanwan yahay inuu Soomaaliya maal gashado intuu maal gashin lahaa Djibouti oo ah guri labaad oo isaga u ah oo luqadiisi laga dhigto ciidankiisi ugu badnaaya dibadda jooga ay joogan taasi maxaa keenay waa dhaqan xumida Ismaaciil Cumar ba keentay waxa erdan waxa keentay gwaniga ku culciliyay raad gacanta wuxuu galay wadanka mafia mafia ama qawleysato marka cid aaminayso qawleysato maal gashanayso maaha markastana waan idaadaa in hadda tagti talyaaniga in konfurta iyo waqooyiga isku mid maaha waqooyiga shirkado badan waxaad ka arkaysaa in degan oo kasoo jeeda ama mareykana ama waxaad ka arkaysaa jarmala marka waqooyiga tagti magaalooyinka milano la yiraado magaalooyinka turin la yiraado waxaad ka arkaysaa shirkada faransiisa iyad karkaysay ku yaal halka oo ska in shirkada waaweyn oo wadana kale ay leeyahay bad ku arkaysan laakiin marka tagtid in maxay heeday konfurta talyaaniga shirkad ajnabi ah saadu aragtay waa adagtay waa wax adag waa shirkada badanka talyaaniga ay leeyihiin shirkad ajnabi ah kuma arkaysin waxa dhacay in konfurta waxa ku xoogle ama siidka waxa ku xoogle mafiyada ayaa ku xoog badan waa Napoli iyo maxay heeday Calabria iyo Sicilia waxa weeye waxa ku xoog badan marka ma way adag tahay sidaad ku aragtid aan waan tagay dhowr magaalo dhuka konfurta kamid aan tagay way adag tahay sidaad ku aragtid Milano iyo marka Timadid iyo Turinana way ka duwan tahay waxa markaysa inay tahay meel inkastoo jirto mafia laakiin xoog kuma leh halkaas marka Djibouti waa tii oo Colombia la mid tahay waa wadankii oo dhan oo mafia qabsatay ba tani Soomaa Faransiiska laba iyo Talyaaniga laba iyo kala tahay tani wadankii oo dhan qaybna Talyaani waxa ku xoog weyn mafia qaybna kuma xoog weyn inaga wadankii dhanaba gacanta u gashay qawleysato marka waayayaan xasan waxaan loogu jiraa qadka telefoonka magacaaga iyo halka aad joogtid Umar Rahmatullah barakaatu wa Umar waxaan joogaa Canada wa salaamay asan TV iyo dhammaan degistayaasha yaadiga dadiya ayaale aad Israel iyo dunida xasan wa salaamaya salaamay su'aal sheero ma la maqla waa lagu maqla ku socdo Haaji Umar haddana waa salaamaya waxa weyn su'aasha haddana ku socotaa haddana bii maanta Israel uu istiraado oo xisbiga mucaaradka meesha la wareegaan meesha laba dowlad oo awood la isku haystayne iyo Mareykan ee tani waa wadanka kambu aasan yahay haddii ay meel mucaaradka wadanka la wareegaan ama la iskaashi ma soo saaray ma u dhigtaa ma u is aqilo oo inuu la wareegtaan
السلام عليكم حاج عمر. لكن كان يكلم وحبا كل لدن وحلا لا قرني وحبا كو قرصون مركا أنا وحن جوها وزوسي جري كريني واسدا كل كستوى حكوا حد من كرتاه شيء سكيل لا جلي وحكو قرن يا لقنا قا دول مركا وضن قف أدو جريسة أما النظام هذا من دولة أدو جريسة العلاقات كا مركا وحن كو قرن كرين ما أنتوا حابا سمينا وين نحط كونترات كآخرنا كونترات كدانا نخرين ما أكور كام هشيس كلا لقلا هدانا سهرين ده هونا نخرين كما هذا كرين الصواب طوعة لكن سكل كست أن جوا حويان دان وناها يشينه مجر وليس ما هنا دان وما هي يشينه وحدان أجبوتي وهي مجر تشينه وليس وما هنا صواب طوعة فرسمنا كمان فائدة يزيد وواحد فرسمها كأجمع تجيو دقالة كمان فائدة يزيد وواتق عارك قام بدبر كجيب يجبوتي أولي جد هلين تيجير تجبوتي فرانسيس كنت أبو نلجوجا وحقان ودبر كنجيب يما هينه مركا wax faa'iido u noo haya ma jiro talabaad in ka difaacaya dawlad ma aha isagii baa liitaba oo dawlad kama difaaci karayo marka wax la isku daaliyo ma aha oo way dhici karta in la jaro oo la yiraahdo iska soo way dhici karta xornaa wad u tahay wadanka dootaad oran karta in heshiiskan dan ee Faransiiska la galay ba muxuu aha in waxa weeyaan qodobkiisa hadaa eegtid in qodobkiisa een labiya labaatanaad heshiiska Faransiiska la galay qodobkiisa labiya labaatanaad ee dadkiid ee labada dawladood ee heshiiska galay Faransiiska iyo Djibouti waxay oran karaan nin kastaba ninka kale uu qoraya warqad ninkii doonaya inuu jaro haday Djibouti doonaysa inay xiriirka inay ciidanka Faransiisku ka kacaan Djibouti warqad bay u qoraysay oranaysa waxaan doonaynaa inuu ciidankiinu Djibouti ka kaco waqtiga ay oranaysa marka waxay sameynayaan een way dirsaysa dawladda kale waxay haysataa 12 bilood gudaheed inay ciidankiga ku rarto oo kasa lagu kansalo heshiiskii iyo oranaysa marka cidda doontid baad kicin kareysa laakiin se waa in lagu noqdaa oo tani Faransiiska waniga ni sheegay waa iska cabahay oo qodobka 22aad ama article bandi heshiiska la galay Faransiiska cadeynaya sidii loo afjarayo joogitaanka Faransiiska ee Djibouti ciidanka Djibouti ay ka jooga Faransiiska laakiin ta sheelaha ma hayno meel kasta dad baad dhig ma jiro sidii kastaan la xidhiiray wali lama hayo haddii qof haya jira ama heli karaya jiro inuu noo soo daraa fiicnay dadka ee Djibouti laakiin lama hayo marka waxa weeyaan taa jawaab aad kama siin karayo laakiin hadda leedahay iniga siyaasadina siyaasadeeda anaga dan oo noogu jirta sheelaha oo Djibouti jooga ma jiro wax dan oo noogu jirta ay ma jirto tii qaanta waxa weeyaan qaanta badankeegu Djibouti ay soo qaadatay inta leegay gashay waxay gashay jeebada rag jeebadooday gashay anuu waxaan qoray qoraal markii qaamahan ay bilaameen qoraal baan u qoray dawladda Shiinaha aanu idhi qaanta intan leegay waxaad ku baabiinaysaa wadankayaga ee waxba nooguma qabanaysid warqad letter of verte jirtay warqad banaan warqad furan baan wada waxaan u diray madaxweynaha Shiinaha oo qaantan wadankii iyo ummadii baa dabarka jibinaysa ee waxay noo taraysa ma jirto waxaan jeebadooda ku dhacaysa 160 qaantaasi waxa ku dhacday doonta jeebada Ismaaciil Umar iyo kooxdiisa markaas waxa weeyaan anaga faa'iido nooma marka qaantaasi sidii loo bixin lahaa dawladdu sidoo bixin lahayd waa laga darsi doonaa laakiin inta u badan lacag way taala oo waxay taala lacagtii xadeen Ismaaciil Umar iyo xaaskiisi ubadkiisi iyo kuwa ku xidhanay wasiirada qaar badan iyo waxay oran lacagtii xadeen waa dawladda ee Djibouti ma hal group baan ka sheekeynay hal group shirkadaha soo dhanay deel weyn deel oo ay soo hayo oo lacagtii wadanka Djibouti laga xaday waxa shirkadaha lagu maal galiyay marka waxa weeyaan in anaga waxa dhanba la soo ururin oo laga daba tagi waxa dhanba qaanta lagu bixin oo ragga lacag oo laga daba tagi doona wayna soo dacwada waan bilaabi doonaa inta dawladda la qabsan urteed baan bilaabi doonaa mar dhow baan bilaabi doonaa lacagtii dacwadii looranayay biya maalaki dadka soo qayb galay haday jiraan oo maalaha naga la qayb galay kharashka dacwadaasina diyaar baan u nahay oo wax ku darsanay Djibouti haday jiraan mar dhow bilaabi doontaa bilay ilaa laba bilood gudaheed ayaan ku tala jirnaa inay dib u bilaabanto dacwadii biya maalaki ama lacagaha dawladda laga soo xaday oo Faransiiska dib uga bilaabanto wayna socotaana marka waxaan leenahay ragba gacanta ku haya waxaan leenahay haday jiraan dad Djibouti arinta dhaqaale ahaan kaga qayb galayna waan soo dhaweynaynaa arintaasi dacwadaasi
sababtoo ay leeyihiin avoka iyo marka loo tago muxuu ahaa iyo administration ba kharash ba u baahan tahay warqadiidii avokaagii wixii oo dhan inkasta oo maxay ahayd aan intii u badnayd aan helnay lacagta waxaan rajaynaynaa inta wala dhimana inaan heli doono way khadka telefoonka waxaa ku jira asalaamu calaykum magacaaga iyo meeshaad joogtid walaalo calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacay waa cabdiraxmaan joogana dalka turkiga waayahay su-aasha aad u qabtid xasan sheer xareed waaswaashay horta su-aashaan weydiinaya maasha allah horta waxaa su-aasha u horeysa aan weydiin waa salaam horta xasan dhegeystayaasha adigana waan ku salaamay dhammaan reer jabuuti baan salaamay khaasatan xagga waxaa aada uga salaamayaa sheekh cabdiraxmaan barkhadkood xafidowlah su-aasha kale ee aan weydiinayo waxay tahay haddii xasan cali xasan siciid khayre au sidaa ku tago natiijada ismaaciil cumar maxay noqonaysaa waayahay aad baad umahadsan tahay khadka dad badan baahal kaloo su-aalaan ku daray aye ha su-aasha labaadna waxa weeyaan ninka la idhaahdo fahmi cumar maalintii la weydiyey maxaa la idhahdaa xasan madoobeyla geeyey maraykanka wuxuu kusoo qoray baashkiisa isla markii yaraydba intay bukaaciyo ragga kale activistku intay ka hadlin wuxuu kusoo qoray ina turkiga la geeyey turkiga loo qaaday markaana dadkii kale bukaaca kamid tahay dadkii kale waxay idhahdeen maraykanka ina la geeyey markii dambe commenteerka lagu weydiiyo lagu yiri waa kuwa dadkii isku raacay ina maraykanka la geeyey adi maxaa kaasiina turki la geeyo markaas buu yiri anugu waxaynu yiri markii igu horreysay turkiga la keenay markaaba diyaarad medicalize la raaciyo maraykanka la geeyey markaa buu qofka monteerka ugu soo qoray waxbaa kugu jira markaa buu dee hadallo kale isaga hadla markaa ninkaa ina naga yar shaki bixisiin ninkaa madmadow badan baa naga jiro fulu ma fahamtay ina naga yar shaki bixisiin weliba xasan sheero insha allah maxay haydanay su-aalaa aan ka jawaabi doono waxay u badnaan doonaan su-aalo maxay haydanay xasan ka jawaabi doonaa waa su-aalaha maxaa haydanay jabuuti looga baahan yahay shaksiyaadka iyo waxaas xaggan maanta xaggan uma fadhinaan umalaynaya xasan waad maqlaysaa aad ku soco su-aashaas waad mahadsantihin walaal asalaamu calaykum xasan soco waxa weeyaan su-aashii ugu horreeya haddaan uga jawaabo horta xasan saciid hadduu sidaa ku tago waxa weeyaan anugu xanuun baan ku ogaa inaan loo geeyey halkaa sidaan ku ogeyn xanuun baed waxa waddankaa loo geeyey si kastaba way dhici kartaa hadallo badanna way jiraan iminka odhanaya ma soo noqonayo oo dad badan oo iweydiiyey way jiraan marka isaga shaqsigiisa wuxuu qabo ma ogaan karna inagu laakiin hadduu ku tago sidaa buu yihi su-aashu waa calaamad su-aal waxa weeyaan hadduu sidaa ku tago xasan saciid oo halkaa iskaga fadhiyo maraykanka ismaaciil cumar jab weyn baa ku yimiday oo jab weyn bay ku tahay taasna waxay daliil niga tahay inuu ay gabagabadii ay soo degdegayso oo haddeed waxay ka dhigan tahay inaa shaqadii nii sheegi jirnayn ilahayn ismaaciil cumar oo soconaya inaa haddeed la bilaabayo oo ay wixii soo degdegayaan bay u badan tahay iyo caddayn doontaa ta kale ayaad iga weydiinaysiin fahmi cumarna wixii uu kusoo qoray meeshiisa anuu ma eego haddaan been nii sheegaynin warna kamaayo muxuu ahaa wuxuu ugu soo qorayna ma ogaan karno laakiin waxa hubaal ah anii haynaa waxa weeyaan xasan saciid inaa si kale warka lagu siiyana way dhici kartaa isaga laakiin waxa hubaal oo nii haynaa xasan saciid waxa la geeyey waa maraykanka waa magaalada baltimore dhakhtar ku yaalla la geeyey oo jabuuti baa diyaaraddu toos uga qaaday ilaa baltimore laakiinse waxa tani turkigu ay ku timidaan umalaynayaa waxa inankiisa iyaa yidhi baan maqlayay aabbahay turkigan geysanaya markuu dhakhtarka joogay wax saasaa jiray marka inay halkaa ka timidaan umalaynayaa laakiin anuu nimo odhan karo sidaabay ku timiday oo wax dee maahin ma hubin karo mana akhrinna meeshiisa lamana xidhiidho de waxba ma weydiin anuyo nimo odhan karo sidaabay ku timiday walaalahay waya aad baad umahadsantahay xasan waxaa ku jira khadka telefoonka qof baa kugu jira magacaagiyo halkaad joogtay walaal assalaamu calaykum magacayga ismaan baliraa waxaan joogaa magaalada jabuuti horta runtii waan taageerayaa xasan sheer horta waa nin aan aada u xiiseeyo oo mawduuciisa mar walba aan dhegeysto oo aan daawado waxaan doonayaa in dhammaan horta waanu wala salaamay sahan t v na waanu wala salaamay iniguna waanu taageeraa waxaan doonaya inaan wareysto oon weydiiyo xasan sheer walaalkay
inaan maxaa la yidhaha arrimaha jabuuti kulligalade waan maqlnay inaad tirahayd mar dambe ma odhan karayo moondaas shanaad baan diyaar u yahay ma odhan karayo waad laheyd taana waan ka haynaa hadalkaa laakiinse ma goor muu dee soo gabagabowa arrinkiisu ayaan leeyahay in madaxweynaha jabuuti adaygaraaliya hasano ka baxay waayahay aad baad umahadsan tahay asalaamu calaykum xasan ku soco su-aashaas waad mahadsan tahay waxa weeyaan waa runtaay waxaan ku celcelinaa uu soo gabagaboobaya wayna dhammaatay wixiisu waxa weeyaan kumana celin kara mar kale waxaa keenay inaad la socotid mooyaane jawigan muxuu ahaa xanuunka adduunka ka jira covidku wax badan buu dib u dhig u qasay iminka oo dhibaatuu keenay marka taabaa keentay inuu ninkii weli arrintiisa ay dib u dhacdo laakiin waa lagu jira arrintiisa oo mar horeba kitaabkiisa meel baa la saaray waa kii sagar cadaan loogu sheegay nii sheegaynay 2019 sanadkii Daniel Zinefka 2019 maalintii markabka lala dultagay waa kii warkiisa cad la siiyey uu layidhi annaga madaxtinimadaada waxba nagama gelin msie dadkaaguna kuma jeclo waxa weeyaan amnigii geeska africa iyo badda casbaad khatar ku tahay meeshan dana ka waaweyn oo jabuuti ka waaweyn baa mara anaga waxba naguma ah layidhi inaa gantaal lasoo tuuro oo aqalkaaga la gubagabigiisa dhanba oo cid gubta in la garan waayo waxaan diidanahay waddankan inuu qas ka dhaco oo dhibaat ka dhacdo meesha si nabada kaga tag baa laga yidhi war cad baa la siiyey sababtoo ah amnigii innaga maaha waxa loo eryanayo dadkii reer jibuuti balse maaha hebel baad xadhig gelisay maaha hebel baad dishay maaha dad baad suuqday maaha waxa kursiga loogu eryayo waxaa looga eryayaa ismaaciil cumar wuxuu qirqiir geliyey danihii adduunku qirqiir geliyey waxa kaashka toonaya wadanadii adduunko dhan kuwii geeska africa iska daaya hubka ku qaya iska daa waxa kaashka toonaya ganacsigii wadanadii adduunko dhan baa kaashka toonaya danaha lahaa ganacsigooga u maro maxaa yeele baablamadabka kaashka toonaya sababtoo ah wuxuu noqday argagixisadii weyneeda geeskan africa la ogaayaa ku caddaatay ninkan inuu yahay marka waa lagu jira arrintiisa way socotaa xanuunkanu baa dib yar dhigay way imanaysaa taasi waxaana niga daliil ah sanadka hor baa nin sheegnay waa aniga maantana arkaya combani ma jiro ismaaciil cumar oo ma samaynayo dabaaldeg jabuuti lagu qabtay miyaad aragteen oo loo dabaaldegayo doorashadooda xilligan waad ogtihin oo jabuuti gaadhi iyo waana la jirjiri jiray waxna jirjiraya maad aragteen ma jiraan kumana dhawaaqi karaya ismaaciil cumar ma odhan kara inuu 9 Abriil doorashaa dhacday waa lay doortay ma odhan karayo taanaa nihaya hadduu yidhaahdo wax niigu celinayaa wax kasta waa free ninkii maxaa helay laba qof ay qori isku tegi kartay qori qaadan kartay intay qaataan bay isagii afarta adeerka u yahuu yeersaka keenay baa la israacin karaa ad xasuuqi kartiin cid waxna weydiinaysana ma jirto oo odhan doonta dad baad xasuuqdeen weligeed waad ogtihin markaa dad aad weerartid waddan ed xasuuq ka geysatid maxkamada adduunka lagu soo taagi waa lagaa daba tegi laakiin markuu halkaa ay taagantahay ninka la yidhaha si nabada ku tag uu diido is adkeeyo kani adeeg sameeyo wax kasta haddeed free ogaada dowladahan adarkaysiina kuwada meerson oo dhan baa britol maxaaday adiga ku taageeray oo isagu karaamad beelaya haddaad quri qaadatid marka waxaan anagu leenahay ciyaalka adarka u tahay meeshaad ku gurtay askafti iyo gaard republikaanka cillaa ku leen ismaaciil cumarow waxaan leenahay si nabada iskaga tag meesha khadka telefoonka waxaa ku jira qofka galaa ku jira magacaaga iyo halkaad joogtid walaal halo may maqashaa magacaaga iyo halkaad joogtid waa anigoo Jibriil Faysaleedana maad maqlaysaa maasha allah Jibriil waan ku maqlnaa walaal ku soco Jibriil waxaa ka soo hadlayaa gaar ahaan Somaliland baan joogaan ku suganahay su-aashaad xasan maanta u haysid waswaashid horta su-aal wanaagsan baamaya xasan aad baan dee horta waa halgamaa aad iyo aad u qaaliya oo horta dee marnaba de la heli karin waayahay horta waa cayaale aad baan kuu salaamaya adiga xasan sheer aad baan u salaamaya Jibriil su-aashaad waa maxay khadka dhibaya su-aashaadu waxa weeyaan madaxweynaha maxaad ismaaciil cumar geli farsiiska waxaase uu maxaaheed ugu tegey amba waxaasu ka damacsanaa waxa uu ka damacsanaa tegitaanka waftiga haye maxaase jabuuti maxaase jabuuti u kordhin kartaa tegitaanka uu tegey iyo waftiga uu maxaaheed nacam intaa uu ku sugnaa ambase muxuuse kala soo kulmayaa muxuuse ugu qabanayaa iyo muxuuse ka damacsan yahay waayahay Jibriil aad baad u mahadsan tahay xasan waad maqashaa
سؤالها كجواب يدو أو لاين كذا بدنا يكون جيران كجواب سؤالها حسنو waxaan weeyaan in Jibriil Faisal uu ku maatsan yahay in khadka dhiba aanu maleenaya Somaliland waa waan isku ogahay xilligan marka uu maatsan yahay Jibriil Faisal uu saadan u salaaman yahayna waa salaamantahay in inader waxa weeyaan ninkan Ismaaciil Umar muxuu tagay Faransiiska wuxuu u tagay waa dadka uu bujaa wareerinaya een dadkan buu jahwareerinaya oo si dadka reer Jabuuti u jahwareeriyo un weeyaan wuxuu u tagay meesha oo wuxuu tusayaa inuu dadka ka dhaadhicinayo isaga ma waxa dadka ka riixaya waa islaantiisi inantiisa dadka ka riixayo waa kii aragtay Congresskii uu qabtay 9kii bishii January soo dhaaftay oo dhex saxday wardada ka toosay hayaan way riixayaan marka waxay meesha ugu tagay inuu dadka jahwareeriyo yiraahdo wali waan jiraa madaxweynaanahay si waliba dadka reer Jabuuti ma aanay kuwan garab jooga iyaba ayuu ka cabsoonayaa inay haddii markuu madaxweynuhu karaamadu ka gurto kuwa garab jooga kugu bilaabaya inta dadku si soo gaarin bashaabka marka kuwan buu ka cabsoonayaa inay ku bilaabaan marka dadku walaayaa inuu jahwareer un buu sameynayaa wuxuu tagayna meesha ma ahayn muxuu ahaa booqasho qaran marka wax tagti booqasho qaran ama booqasho muxuu ahaa rasmi ah marka ku tagtid baa dawladdu wax soo kordhinaysaa heshiisyaal la gala meesha ma ahayn booqasho qaran iyo rasmi ah midna ma ahayn booqasho sharaf baa ahayd booqasho sharafna waxa weeyaan waa nin dalxiis u tagay baad ka yar saraysa wadan kale ma ahayn wax la oran karo waa officially ama waa qaran buu tagay la oran karo maaha umana tagin waad aragteen wuxuu la qadeeyay Macron ninka madaxweynaha Faransiiska wuxuu la qadeeyay qada loo sameeyay wuxuu la qadeeyay saacadii oo xogaba ay wuxuu la qadeeyay kadib waa la sheekaystay iska waram caafimaadkaaga ka waram iyo arimaha caynkaas iyo ka waram xaaladda geeska Afrika iyo seed oo aragtaa fromage iyo waxyaabo caynkaas waa la weydiiyay laakiin si markii damaanada uu iska soo socday ma arag lama fariisan wax heshiis oo la fariisto la kala saaxay ma arag dadka Jabuuti wax laga dhaadhicinayay waxa lagu noqonayaa muxuu ahaa heshiiskii difaaca ee Jabuuti u dhaxeeyay Faransiiska waxa lagu noqonayaa ma jirto oo kaasi waa hor laga soo gudbay Ismaaciil Luux weydiistay gasiirada meesha la yiraahdo Ilo de Eron Jabuuti ku taala buu keyri ciidanka badda ee Faransiiska ka kaca kama kacayna la yiri Monsieur kama kacayna la yiri Shiinaan siinayaa buu yiri Shiinaan ma siinaysid baa la yiri annagu waxaan ku leenahay wadankan xaq weyn oo kama kacayna la yiri Shiinaan meesha waa la diiday taasi ma socoto oo waa dhamaatay oo heshiiskana wuxuu gabagabeysmayaa oo in la jidiidiyo uu yahay sanadkan dhamaadkii sanadkan ku jirno inta horteed uu shaqeynayaa wali heshiiska difaaca ee Jabuuti iyo u dhaxeeya Faransiiska markaas 2000 iyo waxa la saxayay 2000 iyo 2012 baa la saxayay 2020 iyo 2021 bisha 2020 dhamaanaya marka waxa weeyaan wax dan ah uu doonay ma jiro ee uu qada tagay baan oran karnaa qadadii loo sameeyay markuu cunayna isku soo baxay inuu qada tagay baan oran karnaa wax faa'iido oo reer Jabuuti meesha uga soo biiray oon hayno ma jirto sababtoo ah waxaad ka arki lahaydeen idaacadaha Faransiiska hadda heshiisyaal la galay jiraydada Faransiiska aad ka arki lahaydeen ma jiraan waxa waad imika hadda degtid hadday nimada farsamadu karayaan inoo soo dhigaan sawirka wad arkaysa Masar madaxweynihii Masar visite d'etat baa lagu soo dhaweeyay oo waxay haydeen maxay haydeen booqasho qaran baa ahayd oo way cadeyd way ku qornayd laakiin tani waa qada dejinay qada loo sameeyay dejinay Faransiiska waxa ka dhiganta waa nin qada loogu yeeray qada loogu casuumay oo qada meesha u tagay ka dhiganta xaggoosta dadagtiin Ismaaciil Umar dejinay baa loo sameeyay qada baa loo sameeyay xagga sarana waa madaxweynihii Masar oo visite d'etat ku tagay booqasho qaran ku tagay isma xaggoosna waa Ismaaciil Umar oo booqasho maxay booqasho sharaf ku tagay oo qada loo sameeyay Faransiiska dejinay baa la yiraahdaa waxaan u maleynayaa Jibriil oo inaan kaaga jawaabo su'aashaada waan mahadsantahay khadka yaa ku noqonayna xaaladeena ku noqon doona insha Allah su'aala halka aad joogtid iyo magacaaga walaal hello may maqasha waxa weeyi muadin Jabuuti jooga hello halka aad joogtid iyo maxay haydanay magacaaga su'aashana u qabtid maxay ahayd inaad rabtid maanta inaad weydiiso Xasan Shaar ku soco assalaamu calaykum wali maqla waa lagu maqlaa ku soco su'aasha weydii Xasan Xasan Shaar in ayaal maali maqla si fiican waajen jibusiya haye جن جبوسيان هاي هاي
حسن شر تاجر سنة ناي أي سؤال شاد قبتي وا معي وا سؤال شاد أوكي أوكي هي حسن وعكيري دليرتي جمهورية جيبوتي وي وذا كع وي وذا موت هاي قدوت سيهين وي كعسيهين ان آدي آد بمحاي هيدني ما أنت محاي هيدني هاي هو بس لادن أرن كان واحد ديار بان هاي وا محاي محاي هيدني موت هاي حلقاس محن نوع هيسان سيان محاي هيدني أرن كان أون بقى جنو حرمنا ديار بان نه وحن هرك أو كلام ربنا ولي ها جنجي بوسيا واتسلامن تاي محاي هيدي وصح وانما تسن تاي وارونو دوت كريجي بوتي دالين يو قفوينو محاي هيدي ان قفوين بو ديار بالي دوتكا ان حلنا واني هينا وان وانا ووحو مالين ون سلا كومو سلا ون سكيغا مي مادو مسو بودي وسامر نوينا كو يردرنا واتسكوك تايستان هاد داري وحجر حنون كيبا جرا دونكا oo hanun kan baad u kiyo dhan cabdilay wax badan cabdilay een waxa la isku geynaya dhaqaale la isku geynaya shaqo badan baa la wadaa oo inta shaqo baa lagu jiraa ee ducada uu ninuguna badiya hadu Ilaahay yiraahdo een inuu Ilaahay noo hergeliyo arinka oo noo dhagoobo oo ducada badiya laakiin uu socdaa arinku anaan nahay wax way socdaan waxaanad ka aragtiin Djibouti baad aad joogtid een Djibouti baad ka arki kartaa Ismaaciil Waka een maxuu aha kongres doorashan qabanaya ma hele miyaad aragtay isagoo kombani sameynayo doorashadeedii baan u diyaar dagabaldegayaal ma jiro adiga arkay waxu doonana sameeyo u soconaya Francis ama tago ama Shiina tago taa inay waxba niyad jabin waxani waa ruwaad uu sameynayo inagu nuwaalaya inay taasi niyad jabin oo niyad jabin aan leeyahay anaga nihayno soconaya halku doona amaro halku doona atago halku doona la soo heshiyo u soconaya markana anaga nihayna waana qaraarna waa laga qaatay marka een waxal waan nihayna sida ni sheegnayno deemka banaanka la soo dhigi maayo markay wax dhamaadaan banaanka la soo dhigi doonaa waan ilaa sheegi doonaa diyaarna noqdo la waran doonaa waan lagu dhaqaaqi doonaa sida suudaan baa lagu wada dhaqaaqi de oo gurigiisa lagu dhaqaaqi askari dadka rasaas ku furi doonaa ma jiray idaacad oo dhan baa joogi doono oo kamaradda ku soo wada jeedin doona meeshan askariga dadka rasaas ku furay ama taabsiyana een maxkamaddu caalamiga way la soo taagi doonaa sababtoo ah waxa weeyaan umadu haday isbedel doonto ninki ka hortagay iyo aniga ku celceliyay isaga ka qoomayn doona marka waan waa taa waan ila sheegi doona warcad baan miisin doona waan ku waxaad ku jirtaa maxay hadana si toosan maxay haydeenay TV ga caalamiga ee SN TV haddaan maxay haydeenay aad imaqlayso saalima imaqasho codkayga adigu haye magacaaga iyo halka doogtid su'aashaad qabtid xasan aad doona si aad weydiisina ku soco haye allah la wartaari xasan sharwe salaam magacaygu waa abdullahi oo jooga farsiista waxaan doonayaa laga su'aalo inaan weydiiyo xasan shar waye su'aashu ku jiraa waxa weeye maxasan iba ka wuxuu ka dhagaajiyay inuu sagaal bisha sagaalkayga haddii Ismaaciil yaraan doorashadii waa la doortay inay dadku u yihiin inay dagaalamaan marka su'aashu tiini waxay tahay waa ognahay in dhawaan dawladda ay tusiyeen Ismaaciil taageeray wasiirka wasiirka maalgelinta ee tiini oo Ismaaciil taageeray gudaha Soomaaliya dadka gobolka ee Soomaaliya ma yeero su'aal gaar ah soo marka ay ku dhacday ku dhici kartaa baxdhe laga soo noqon kara ama dawladdu ku sii raaxay laga soo dagaalamo horta taageerada ku leedahay su'aasha labaad ee diin ee waxa weeyaan haddii ay dhacdo ma tiri inta la isticmaalo laga saaro waxa fudud oo dadku wada dhashaan in laga saaro waa wax fudud marka haddii la dhacdo sidoo kale waxa laga saaro dadka oo adeeg tiyaan lagu kala weeri kala wareegisa doorasho ee dimuqraadiyada miya balse ina maadaama ay degan yihiin ay wada istaagaan sidoo kale ay Mareykanka miyaana la oran karin hadduu dadkii soo hayduray ee tani Ismaaciil oo la soo dagaalamay in hadduu awoodahaasi ay macnaha soo gali doonto farriin shisheeye oo dadka ay la kala doonto la kala doon doono baasiina iyo Mareykanka ka dhex dooran doonaan dad iyaga u shaqeeya halka oo dagaal shaqeeya madam guur ka dhacay magaalada Saudi la qaba ayaa loo raacsatay hadba wad maasatay salaam alaykum xasan su'aalaha ku soco iyadoo oo dad badan maxay haydeenay
ay laanka ay kugu jiraan ku soo dhawo waxa weeyaan waan soo gaabin waan soo gaabinaha jawaabta waxa weeyaan oo maatsan yahay Cabdullaahi Cabdullaahi waxa weeyaan dadka Ismaaciil iska tuuray dad dibadda ka imanaya ma aha Soomaaliland iyo Itoobiya waxa doondooni waxa iska tuuray Ismaaciil waa dadkii wadanka gudaha dad baa deg dad baa la wadanka dadkii deg lahaa gudaha ay joogan wadanka dhex joogan dadka iska tuuray waa dadkan waa waa askariga waa booliska waa ciidanka waa shicibka dadka adarkaysi weeyaan waxa iska tuuraya meel dheer oo lama maxayda Itoobiya taageerto horta taasi waa been waxay taageerto ma jirto Itoobiya Ismaaciil ma taageerin wadannada kaashkatooda ku jirta Soomaaliland dowlad maaha waa maamul goboleed wadan maaha waa maamul goboleed markaas waxa weeyaan wax ay hor joogsan kartaa waxay ku oran karaan ma jiraan iyagu Ismaaciil ka qaadina meeshana kuma oran karaan taasi waa propagandki suuqa dadka bedelayaan dad dibadda ka imaan doona ma waa dad gudaha joogoon baa bedeli doona waa meesha ka tuuri doona waa dadka gudaha joogay arkaysin baa meesha dhaafinaya Suudaan buu aad aragtay dad dibadda ka soo duulay kuma imaanay dadkii wadanka un baa dhaafiyay waliba caasimadda un baa meesha dhaafiyay taa ku talagal ta kale waxa weeyaan muxuu ahaa hadii meesha la isku qabsado way kala taageeri doonaan Shiina horta wuxuu taageeray ma jiro siyaasad ahaan wadagta Shiina intay baasho fududahay gacanta uu ku hayo ninka uu isagu taageersan yahay uu wax taageeray mar haday baasho gasho dagaal iyo xoog haday gasho Shiina wax ma taageero u baxsada waa digan arkay baashiiba Liibiya sidaaba heeda uu cararay Suudaan waa digan arkay uu cararay baashii ii sheeg muxuu ahaa Tigray ee markaa arintii ka dhacday uu cararay oo 600 oo Shiina ka soo yaacay marka Shiina uu carari doonaa inta ay nabada tahay imika uu xariif yahay uu faraha la galgalaa baasha laakiin haddii mar gaadho isqabshashaba meesha uu ka baxayaa sababtoo ah waxa lagu doota waxa lagu dagaalamayaa waa dimuqraadiyadda dimuqraadiyadda uu shaqo kuma leh kolkastan waa laga badinayaa ninkan dimuqraadiyadda uu galayna Shiina wuxuu ogol yahay wax weeyaan waa maamulka legitimacy sida Ismaaciil Cumar oo kale mar haddii dadku ka caana maamulka Ismaaciil Cumar oo kale ma joogayo meesha dimuqraadiyadda booyaan waxa imanaysa dawladda Muugaara kadibna doorasho ay imanaysa marka waxa weeyaan taasi Shiina ma taageeri karayo meesha uu ku lumayaa Ismaaciil Buraaci doonaa ka cabsoon taasi uu Shiina ka hor yimaado ka cabsoon ma dhici karayso wayahay aad baad u maatantiin walaalaheena daawadayaasha qiimiye qayaal barnaamijka soo qayb galaya maxay haydanay qof kasto soo garaaca line-ka waan moogtay waxaan yeelaya inaan isagii qof dib ugu celiyo mar aan dad soo garaacid telefoonka iska jar waa kugu soo celinaya lambarkaaga xagga muuqi galaya dad badan baa maxay haydanay ku jira line-ka oo raba in ay su'aalo ay weydiiyaan qoyaan Xasan Sharxareed ku soo dhawoo magacaaga iyo halka aad joogtid iyo su'aasha aad u qabtid adigo oo ku dhaqsanaya Xasan Sheer Xareed su'aashaad weydiinaysid waa maxay? Hello? Ma imaqashaa? Haa, ku soo. Waan ku maqlaa, ma imaqashay. Haa, si fiican. Haa, waan ku maqlaa. Xasan Sheer, horta asalaamu calaykum. Waxaan inaan ku weydiiyo Xasan Sheer, arinkan maxaa la yiraahaa mar walba? Arinkan uu maxaa la yiraahaa uu la durduurayo madaxweynaha Jubbaland Ismaaciil Margeel Ismaaciil arinkan uu la durduurayo goorma in waa khatar uu soo gabagabo ma insha Allah aan u diyaar banahay waan ku suganahay insha Allah waa khaday waa ka baxay waa khaday marka adigu su'aal uma qabtid waxa weeyi awalka xadka iga funay waa ku maqalnaa su'aal uma qabtid marka adigu waxaad ku darsanaysaa ninta waad maatantahay salaam alaykum Xasan Sheer inta ay aan telefoonka aan ku dirayo dadkii aan weydiinayno adigoo si gaaban uga jawaabaya maxay haydanay xidhiirka maxay haydanay aad sheegtay ee iskaashiga maxay haydanay dowladaha halka maxay haydanay ciidamada iyo militariga aad ka dhawaajisay haddii aan qaldanayn waa maxay wax loo jididinayo adigoo si gaab nagu jawaabaya inta aan ku wacayo dadka iyagu khadka ku jira waxa weeyaan in heshiiskani kadib waagii gumeysiga la saxeexay waa lagu noqday waa la bedelay 2019kii waxa lagu heshiiyay inaan nidaam jadiid ah laga dhigo heshiiskan oo sidii hore ahayn waxa kamid oo muhiim oo laga saaray meesha oo ka baxay waxa ay qodobka ugu muhiimsan ee dadku ogeeyay ka baxay waxa weeyaan heshiisadii hore la galay waagii gumeysiga maamulka la galay waa ciidanka Faransiiska inuu faragelin ku waxeeyo hadii ay jabhad ka dilaacdo dadka Jibuuti ay ku kacaan inay qoryaha qaataan oo kale inuu Faransiisku farala galo ka hortaga dadka Jibuuti oo tal iska meesha jooga uu badbaadiyo qodobkaasi uu ka baxay meesha oo waa muhiim taasi oo waxay ku tusaysaa inuu maanta hadday dadka Jibuuti ku kacaan inay qoryaha u qaataan ba Ismaaciil Cumar maxay hayday inuu Faransiisku una ka hortagi karayn ummada una ka hortageynin bay ku tusaysaa
waxa weeyaan marka waa la jadeedinayaa heshiiskan oo waxa la saxay 2019kii waxaan ku qoran heshiiska 19kii sanaba mar inaan la jadeediyo hadii dawladdu ay ka keeni weydo cabasho ama hadal ay ka keeni weydo ama ay leedahay ama aan ahayn waxaan ka bedelayna heshiiskan heshiisku isaga automatically isku jadeedinayo si automatic isku jadeedinaya 19kii sanaba mar ayuu jadeedsamaya haddii imka Djibouti leedahay qodob baa laga bedelayaa heshiiskan ama waan joojinaynaa leedahay waxay ku qasban tahay bisha 9aad marka la socdo inay warqad u qorto Faransiiska ay tiraahdo heshiiskaasi waa waxa laga bedelaa ama aan waan ka baxnaa ay tiraahdo iyay noqonaysa laakiin si muxuu aha waxa weeyaan heshiiskan waxa laga bedelay imika ma jiro oo wax laga taabsanay ma jireen Ismaaciil Umar baa sameeyay inuu sabab ka dhigto gisiir meel ay ciidanka badda ay degan yihiin Faransiisku baa jirtay Djibouti oo ilooda Iran loo yaqaano oo xeebta ah xagga barsada u dhow ay degan yihiin ciidanka Faransiiska badda ay degan yihiin marka halkaan uu doonayay inuu ka dhigo wiil wax ganacsigaan ballaarinayo marsada oo halkaan u baahanay ka cabuuri shiinaha ganacsiga siinaya meesha shiinaha ka sameeyay ganacsi ee ka cabuuri bas waxa ay haydo inta wuxuu u lahaa si uu u helo fursad uu ugu tago Macron oo Faransiiska ugu tago oo Macron la yarsheekeysto un baahay wax la ka kicinaya Faransiiska cid ka kicinaysa ma jirto way iska deganaanaya Faransiisku meesheeda qodob laga bedelay iyo wax la sameeyayna ma jirto oo heshiis la galay oo la kala saxday wax laga bedelay ma jiro heshiiska automatically isku jadeediyay oo hadal kama jiro wuxuu sameeyay Ismaaciil Umar markuu u tagay Macron waa niga arkay qolkii la galiyay qolka markii la galiyay waxa toos loo tagay maxay ahayd miiska cuntadii uu baa loo soo dhigay uu yimid meesha waa la cuntaysiiyay qad uu yimid meesha qadadii waa la siiyay waa la qadaysiiyay wuxuu gaaba la sheekaystay geeska Afrika laga hadlay sida Soomaaliya doorashada Soomaaliya oo kale muxuu ahaa xaaladda Itoobiya waxaaba laga yar hadlay wuxuu gaaba qadada korkeega kadibna iska socday saacad iyo barba ma ahayn wuxuu ma buuxin baan u maleeyay intuu meesha joogay qada iyo intii la wada hadlay sababtoo ah dadka tii ajandaha maxay ahayday Macron wuxuu kadib Ismaaciil markuu baxay wuxuu la hadlay wuxuu la kulmayay qolo kale urur buu la kulmayay marka inta markuu Ismaaciil qaabilay iyo markuu ururka la kulmayay wax badan uma dhaxayn waad arkaysaa laba saacadood way ka yartahay marka Ismaaciil markii buu la bixiyay ka dhigantahay oo kuma raagin ba meesha way ay marka heshiiska wax laga bedelay way ay gabadh baa kugu jirta line-ka su'aasha aad u qabtid Xasan Sheed Soodaa ay madrameysa ha walaalo soo okay wala waxa weydiin aniga horta waxna ay dadka rajo tusanahay hal su'aal aan weydiin Xasan Sheer waxa weydiin ee xidhi hadda ee qasoo ma qoliyo abri marka wax yani cad oo la hayo oo dadka shicirkii lagu raadin yani warashada cibaad soo dhiginaysa mucaaradana weyn lama hayo fahmi haye maxay hayday marka aad ka hadlaysiin ummadi shicabki maxay ahayd waxaa dhamooday in jahwareerinayo oo jahwareer lagu wado oo mucaarad oo naxam dibaysan loogu jeeday horta siiga barkanta laga hadlay marka haday noqonayso gudka guur oo qanjo u guur gudkeeda inay horta noqoto meeshana waxa ku baabay waa dad shacaba oo masaakiina waa iyagu gudaha joogtay qofal dadku dhiibtay dadka walaal su'aasha weydii su'aasha weydii dad badan baa khadka noogu jira su'aashaadu waa marka waxaan leeyahay dadka ciidka ee masaajidka ayagu sabartooduba ma taxaynin ya inaan nabad u irsanin si uu baan u arkayaa maxaa xal oo dadkan oo dadkaasi haystaan waa yahay barakiisoo kale baan u arkayaa wax yacni codayga la kartamayo oo qofkaas aad macquul oo la kastamayo oo la dhiganayna lama hayo ilaa hadda wayay waa maatantaa waa maatantaa waa maatantaa gabadhaasi waxay leedahay maxay haydeenay barakaama dadka hor seegaysan arimahankaas ku sheekeynaysa anigu fikirka lama aaminsani barakaa waxa keenaya waa ninka isagu midtidaya shacabka jamhuuriyadda Djibouti aniga mooyaane ninka lama meesha ma iman karo maxay haydeenay waxay ku weydiinaysaa xasanow xal maxaad u haysaa shacabka jamhuuriyadda Djibouti waxay tir mucaaradku waa kala qaybsan yahay anigu waxaan aaminsanahay mucaaradku inay maanta maxay ahaydeen aad iyo aad ay u moogtahay ay iskugu moogtahay xidhiid weyn ka dhexeeyo ay mid ay yihiin sababta oo Ismaaciil Umar Geelo wuxuu waayay maanta qof la dhigta oo rawaayadiisii beentiisii la jira
marka mucaaradku aad iyo aad bay isku raacsan yihiin maanta sababtoo oo doorashooyinka jamhuuriyadda jabuuti doorashooyin xalaala ma noqon karaan ninka uu dhibaseeniga uu sameeyey waa nin maxay haydanay sida loo dhigay dad badanna u dhigeen erbeebeeda wuxuu ka jecel yahay islaantiisii caruurtiisu ka jecel yahay erbeebeega faarax baa ninka la yidhaahdaa marka waxay gabadhaa ku weydiinaysaa xasanow inigu haddaad mucaaradkii tihiin maxay haydanay shacabka jamhuuriyadda jabuuti xal maxaad u haysaan waxa weeyaan horta sheekadan lagu celceliyay ee maaragtay la yiraahdo mucaaradku ma midaysno oo qas un weeyaan hadayna midaysnin qasba ay manaya waa sheekadaas horta waxa samaysay waa erbeebeeda waa sheekada ismaaciil mar waa filimaanta ismaaciil cumar mucaarad midaysan waxa weeyaan isaga idan ugu jirta mucaarad midaysan iyo hadduu midaysnin mucaaradku dagaalka ma dhexeeyo qoriyo iskuma siitaan ismana haystaan mucaarad hub isku siito oo isdiraraya ma arkayna anagu xisbiyaal xisbigu doonu samaysan karaa ma xisbigu doonu gali karaa oo muhiim ma aha inay xisbiyadu isku wada yimaadaan oo yidhaahdaan kursi baan dhiganaynaa ilaahdaan maaha xisbi kastaba gaarkiisa u dhigan karaa qasab kuma ah marka muhiim ma aha inay dallad la waxeeyo dallada iyo mucaaradku ma midaysno sheekada waxa ku daala waa erbeebeeda iyo ismaaciil cumar wuxuu ugu daalaa waxa weeyaan isagu wuxuu doonayaa sidii usaanta inuu meel iskugu ururiyo uu dadkiisana dhex gashado si uu ogaado wixii socda iyuu doonayaa wax kale maaha ninka ummaddii maamuli la ee hagaajin la ee waddankii baabi'iyey danta uu mucaaradka u qabo inay meel dallad isugu yimaadaan anuma arkayo talabaadna doorasho yaa la dhiganaya iyo yaa la tartamaya doorashoaba kama dhacaysa jabuuti tartanku waa marka dambe markay doorasho jirta tartan la sheegaa doorasho maba jirto anagu waxaan kugu leenahayba doorasho maba dhacaysaba bisha sagaalkeyga doorasho ma dhacayso uma jirto doorasho sababtoo ismaaciil cumar kuma dhawaaqi doono baan ku celcelinaynaa inuu yidhaahdo waa lay doortay hadduu yidhaahdana abaabku noo nin kasto reer jabuuti abaabku uu bannaan yahay inuu xuun ku dhaafiya meesha wixii ka dhacana isaga iyo afarta jufadiisa ee geerisa ku keenay baa dembi gale ee ogaadataa cid adduunka nigu qabsan doonto ma jirto oo ni odhanaysa dad baad layseen ma jirto isagaa baabka furay isagaana baneeyeta hadduu si nabada kaga tegi waaye meeshaasi sababtoo ah meeshu maaha aqal uu leeyahay uu iska dhex fadhanayo yaa la tartamaya yaa la kanaynaya maaha wuxu waa dowlad waxa laga hadlayo dowladdunidaaloojawaab waayahay haddii ay wax ku socdaan walaalaha iyaguna laga socdo sida toosa san tv maanta waxaan furnay khadka telefoonka waxaana su-aalo aad weydiinaysiin xasan sheer xareed waxaad nalaga socotaan waa facebooka si toosa amba youtubeka walaalkay waxaan ku weydiisanayaa haddii aad dhegaysana sida amba aalado kale ay ku socdaan in aad aaladaha iska naaqustid si xasan sheer uu su-aashaada si fiican u maqlo magacaagii halkaad joogtid xasan sheer su-aasha aad u qabtidna kusoco waxa uu kasoo hadlayaa sidaan arkayo lambarkaas waa jabuuti halka maxay haydanay khadka telefoonka iyo internetku aad iyo aad buu culus yahay iyada oo maalimaha maxay haydanay shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay rabaan inay ka qayb galaan su-aalaha ay kaga qayb galaan masahan tv ama ay rabaan in ay dadka dibadda ay kala hadlaan dhibaatooyinka la gaadhsiiyo muwaadinkaasi waan ku celinayaa waxaan rabaa isaga oo dhowr jeer nagu soo celceliyey in uu ka qayb galo barnaamijkana rabaa su-aalna u qabo maxay haydanay aqoonyaankeena xasan sheer xareed dhibaatada khadka telefoonka naga haysata waa taas iyada oo mar walba lagu andacoodo waa maxay haydanay allah masaclaa sayidna amal hagaajinay internetkii xasanoo arrimaha internetka si moogtahay gaaban haddaad nooga jawaabi karis internetka jabuuti waxa la leeyahay horumar baanu ka gaarnay laakiin dhibaatadana wuu jirtaa maxaad arrinkaa ka sheegi kartaa halka internetka waxa weeyaan waa loogu talagalay waa la culaysiya internetka oo iminkadan waxay ii sheegaan dadku habeenkii weliba inaa la culaysiya xiliyada lifeku ay jiraan hadday lifeaf jiraan oo idaacadaha laga hadlayo iminka ay samaysteen bulshada reer jabuuti marka laga hadlayo aad baa loo culaysiyaa bay yidhahdeen dhib baanu ku qabnaa xooga maalinta gelinka waxaan daawanaa maalmaha dambe baan daawanaa oon si antoosayn u daawanaa bay yidhahdeen waayahay assalaamu calaykum kusoo dhawow san t v magacaagii halkaad joogtid xasan sheerna su-aashaad u qabatid walaala ku soco walaal gabar soomaaliyeed baan ahay waxaan kaala soo hadlayaa wadanka uk waayahay waan ku salaamaynaa xasan sheer xareed baa maanta su-aala ka jawaabaya su-aashaad u qabtaa xasan sheer walaala xasan sheer waxaan weydiinayaa maadaama annaga shacab soomaaliyeed la soconno xaaladda ku jirto jabuuti waxaan weydiinayaa xasan saciid ninkii ahaa oo la geeyey maraykanka oo sirdoonka jabuuti ahaa waxaan ka rabnaa arrinta ah
نينكا مريكن سوء علينا يا مثلا نينكا اسمه مريكن قعنكو يكو هاينا يا نينكا هدي لسوء علينا يو يهديك لإنو نوبت وابه إن شاء الله هاد بانو ما هتنتهي حسن واد مقشا السؤال شاس هديك أيه يكوت الله وان ما هتنتهي والله وحويان een markii horena waanigi ka hadlay waxaan maleeyeen qofkani inuu ku jirin markii hore live ka waxa weeyaan in kama xasanow ka taasi oo xasanow yarki ba soo noqday labada su'aalood oo wasracsan doonta ku soo su'aasha aad soo kaga buuin telefoonku way ay aan si waxay magacay ku xalalaa luqad arsadeed xasan in su'aasha aan wadiinay xasan waxay tahay in booqashada madaxweynaha Ismaaciil Markii uu ku tagay ariga dalka Faransiiska ee waxa su'aal qabaa aan gudbin lahaa maxaa ay jiraa idada Faransiiska ay warkaas ay ugu soo saar wayeen adeecadaha laana waxa dhacay Faransiiska adeecadaha Faransiiska inay yihiin adeecado tiro badan tiro aan lahayn maxaa warkaas lagu soo saar wayeen adeecada Faransiiska ugu soo saar wayeen go'aan aan baa si qaraar la kala qaaday ama heshiis waxa ku saabsan aan adeecada sheegayso ee hadalka waxaan u maleeyaa in uu jiraa iskaas aan baa oo aha aan booqashadaasi booqasho gaaban oo xiran oo dadku xiriiman u maleey waa su'aasha ay igu jawaaban jiraa Xasan su'aasha waa ka jawaabay booqash si uu ku durmari doonaa waa maantaa salaam aleekum Xasan labada su'aalood insha Allah ku soo dhawow waaye gabadha su'aashaydi hore markaan hadaan horta ka jawaabo wax weeyaan way maantaa gabadha reer Soomaaliya nala soo xiriiray waan maantaa waxa weeyaan Xasan Saciid waa runtaada Mareykanka joogaa laakiin inuu soo noqonayo oo Jabuuti ku soo noqonayo iyo inuu halka joogayo ma kala ogin kan taana kama jawaabi karnay imika laakiin dadka reer Jabuuti waxay aad u jecel yihiin inay ku celcelinayaan inuu halka iska joogo Xasan Saciid bay ku celcelinayaan dadka reer Jabuuti oo dad badan oo soo weydiiyay ba jiray oo naga yidhi ninka ku dhaha ama markaad ka hadlaysiin live ka dhaha Xasan Saciid waa ku soo noqon wadanka halka joog oo ay u soo noqon Jabuuti dabay dad ku celiyaan marka laakiin se waxa weeyaan anagu mana oran karno halka joog mana oran karno soo gal laakiin se waxa weeyaan mana imika hana war kama hayno war cad ma hayno inuu joogayo iyo inuu soo noqonayo laakiin waxa uu tagay in baan ognahay meesha waxa uu loogeyay su'aasha labaad hadaan uga jawaabo Cabdulqaadir Saciid waxa weeyaan Ismaaciil Cumar jiraaydka Faransiiska waa runtaada waa jiraayda afdhaadheer oo wax kasta ka hadla waxa uga hadli waayeen jiraaydada Faransiiska oo muhiimad loo siin waayay waxa weeyaan waxayna ahayn booqasho rasmi booqasho rasmiya ama booqasho qaran ma ahayn booqasho qaran waa visite d'etat sida dadka reer Jabuuti yaqaanana Faransiiska ama visite officiel waa booqasho rasmiya labada midna ma ahayn waxa ahayd booqasho sharaf baa la yiraahdaa booqasho sharaf waxa weeyaan waa nin dalxiis u tagay nin u qada tagay waddan kale markaa Ismaaciil Cumar nin u qada tagay in buu ahaa Paris taana way yiraahdeen madaxweynaha Faransiiska madaxweynaha Jabuuti oo dhowr way jiraan dhowr yar oo jiraayay soo qoray madaxweynaha Jabuuti oo la qadaynaya Mitterrand baa la yiri wax faahfaahsan laguma dareen sababtoo ah markaad waddan heshiis la galeysid waa booqasho waxaad ku tagaysaa booqasho qaran baad ku tagi ama booqasho rasmi aad ku tagi marka tani booqasho rasmi ah ma ahayn isagoonba soo booqday waa adiga arkay seenaagu soo yarmaray waxaan u maleynayaa waa booqashadiisii ugu dambeysay uu kula kulmay dawladda Faransiiska ilaahayna ka dhigo iyo u badan tahay marka waxa weeyaan uu sii sagootinayay oo salaamada iyo wax weego kale ahayd marka wax ma ahayn jiraaydadu ay ka hadlaan oo muhiim ma jirin waa la qadayay waa la kala baxayna waa la kala tagay way hay Xasan Sheekh Xareed su'aal gabad kale ku jirta khadka halka aad joogtay magacaaga su'aashaad u qabtid Xasan Sheekhna ku soo walaalo ha walaalo ma handi karaa ha waxaan sheegti rabaa walaalo anuu qof aad u taageersan Xasan Sheekh baanahay fikradiisa iyo balaayadiisa ayaa aad i cajabiyay macaarifku ma aragtay waxayna ka hadlin ayuu ka hadlaa waa qofka ninka keliya keeri Ismaaciil Cumar geele kuma dhawaaqay madaxtinimada tiina hoy ku mowday insha Allah waxa rabnaa inuu iskaaya dhaafiyo moqta ilaahayna dhaafiyo gudaha waxaan ka khayr badan keeno marka Xasan Sheer waan taageersanahay barow socaan leeyahay baahida ku kaato uu sheegayna aniga $100 baan diibaa insha Allah niga marka ay weydii meeshaan ku soo diray oo madii soo diri doontii mugta isaga ay soo diri doonaa $100 aad baad u mahadsan tahay gabadhaasoo oo soo insha Allah dalku xoroobo inaan aadno
برنامج بان وضع بروجكت ان مارتي قدافدة أرقسي ان دلقة ان ان مارتي بورورينو اون انرجي دقة قدلينو ولالو دد بدن با حسن سؤال قوا حدات سؤال قبتيد برنامج هذا سي حسن سي قارد وياد كلا شيء كيسن دونتا سؤال موقتا ولالو حسبي سنين اكو بيرا رباي يشيك ماشان كلا بيرا حسبي سنين اكو بيرا وكا انا كو صدر ايا نمبر دي واح والباء واد واد حليلي دونتان حدات سؤال قبين واد ما تنتا ولالو اي ولالو أي قبل هالسي وعي كتير حسن أدي أدبان كتاجر سن هاي هدو الله كورو يهاي وكل جرناه كتير سيدا أكل قبل هالسي وعي كتير أنا جو حنكو تبرع يا العكن دولارا حسب جم هاي هيدني ويسقو مذا هوي يا حسن الشر حرد نو حربا إن أنسدي أنا جو بير لها إيشكتان lambar keega gabadha waan xagan buu ugu jiraa waan kula wadaagi doonaa een gabadha waxa loo baahan yahay inaad adigu mar dambe aad u jawaabtid ee ku soo dhawo walaalsaan tv xasan sheekh xarad baan ugu jiraa maanta ee oo noo amha hadanay maczuum maxaad weydiinaysa su'aal ku soo walaalo horta may maqleysa walaal si fiican ku maqla ay ayaal waan salaamayaa xasan sheekh waan salaamayaa wayay waan ka qaadnaa walaal Okay, so I shall we dine a high time, whether we know her, but a sister while longer. My own Malaysia had the Jew who is Bedili Coro, so I shall then make a son of Malay, had the Emeka Muratis a lot of Mario, and for a just one of the little for Donald Samankaria. Maha in a no hala, or I'll get the lava like a caricaria. I don't saw her Muratis Emeka who take a measure. I think a lot and we didn't so I shall have a high time. Okay, Hassan said, was your dog in Megalera? Okay, in a high Nemata, Amba, how can I alcohol him in the room? Let me show you. Mada Ekata. Why, Adbadu Masantai, Hassan Lavada Sualot, Ugajo, Muadinka, Salam Alekum, Adbadu Masantai, and so on. Well, Matay and Muadinka Jim Hayden, Naloso Halei, Wahawayan, Wahadogata, Horta, and Wala Dutkin, Wahawayan, Wahalega Bidilatak and Kiba Djibouti Lega Bidili. oo waxa la sameeyay wixii la oranayay in qofkani qowlkiiba laga lumiyay dadkeena way daaleen maskaxday ka daaleen dadkeenu waxad mooda waxba ma aaminaan imika marka taana waxa weeyaan nidaamka meesha jooga sameeyeen oo dadka baabiyo waxad ogaatiin markay caalamku gaaraan qaraar gaaraan waa la gaaraa laga ma noqdo qaraarkaasi haduu mar gaaro caalamku sabab ay ku gaareen baa jiray iskama xaroodaan uu waa la xaroodayo oo ninka baa loo xaroodey maaha ay waxyaabo daliila oo sal bay leedahay qaraarka la gaaray sal buu leeyahay oo meelba ka dhaqaaqaan marka qaraarka waa la gaaray Ismaaciil Umar inuu socdo waa qaraar la gaaray oo waaniga yiri amniga geeska Afrika amniga Baabelmad dab buu khatar u yahay way dhaaftay maxay ahayd qof reer Djibouti xiray hebel buu xiray way dhaaftay amniga Baabelmad dab buu khatar u yahay oo waaniga live foran igu sheegay inaan shir ka dhacay Geneva ka dhacay waad ogtiin meelaha looga talayaa dunka waa Geneva iyo New York marka Geneva ka dhacay ba jiray oo laga hadlayay amniga badacs iyo laga hadlayay ba jiray geeska Afrika meesha ugu badan ee laga hadlayna waxa ay Yementa iyo Soomaaliya aad looga hadlay wuxuu haashir aad maxay abaabad u xiran yihiin marka dadkan wax ka qoray geeska Afrika ayaa loo yeeray marka aniga fursad baan u helay inaan ma yeeroon ka qayb galan wax ka dhigto meeshaana ninka ugu farta lagu fiiqayay aad looga cabanayay waxay ahayd in wuxuu ahaa Ismaaciil Umar buu ahaa waxyaabo cadna meesha way yaaleen waa lahayay oo wadana badan oo geeska Afrika kamid ah keenay ba oo geeska Afrika badacs kamid ah ba keenay waxyaabo cadayna marka qaraar baa la gaaray inuu socdo oo Ismaaciil Umar uu soconaya oo wixii wax isbedelay ma jiro waa wax Faransiiska way dhaafsan tahay Macron iyo lacag sii iyo Macron iyo leheshiye waxan way dhaafsan tahay waa wax Macron dhaafsan buu waxan haduu Macron iraada Ismaaciil oo waa taageersanay joogna kama celin karayo taa ka gudub tani Xasan Saciid aan waxan ku ogaa inuu tagay maxuu ahaa soo ugu tagay Mareykanka xanuun laakiin wax kasta way dhici karaan arinta Xasan Saciidna waxaad moodaa dadka reer Djibouti inay aad u daba socdaan oo aad u muhiimad ugu tahay baad moodaa oo way fiican tahay in dadku saawar uga hayaan nidaamka siyaasadeed ee waddankooga waa arin fiican baan leeyahay oo dadku aad u daba socdaan arintaas laakiin anuu san ku ogaayo waxa kugu jira khadka muwaadin kale kugu jira ku soco walaal su'aashii aad u qabtid Xasan Sheer hello may maqasha Hello. Ah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su'aashaada ku soco.
سؤال واحد يعني لو ما دركتني يعني أنت دويد وسؤال تنسى كتجي إنه فهل اللي ما دركتني نعينه فرنسيس وما تقدري وما أنت حاجة إن جو تلميذي يضو قانتي كريم وما حسبت له إن ما أقدر هو قالت أنا جو تلميذي جو حبرو جيش أنا أبغى فرنسيس كم أخر لقط أنت ما تدري سؤال شنو قوى إن أنا كلام صحيح كانوا كل شيء سؤال بوك ويدي هاي halo ku soo walaal si dhaqsa yado oo dad badan khadka ay noogu jiraan ay rabaan inay ka qayb galaan su'aalaha waqtigiina haddii uu soo yaraaday halo ma lagu maqlayo waa ka baxar umaleenaya Hassan su'aashaas ka jawaab inta aad maxay hadinay su'aal kale aan ku raacin ukaadi qoro halo assalamu alaykum ku soo su'aashaad waa adula Hassan Sherway waa su'aashi insha Allah waxa inaad ku degdegtid lahaayeen su'aalaha aan nagu badin sababta dad badan baa laayinka nagu jira ku socdo waadantay waxaan weydiinay horta su'aashid wax weeyaan maadaama aan ka hadlay diskurkii su'aalka xijeebiye madaf waan gartay هاي وان قرتي أن قلدي مدافع ديسكور كل حاجة دي شركة دي في أنتربريز كفرنسية هاي أن وحن أقول لها أن إسماعيل من يا جيبوتي أن مدير جانجا فرنسيس كي من يا جيبوتي أو بانديك وضع جيبوتي كلي جاي وليف سلا هاي طيب جوابو مدة كلو وحن دوني نوديو أن فرنسيس كو مدير اسماعيل امريكي لي حاجه ميشن دي تريغا ان صوت فرشينا جوغا ماشي فرانسيسكو وديكين ابريسبوميس اسماعيل ولا ميشن دي تريغا ان وحان وصل بجبين لان متو دمبيسا وحويان وحان سين دونا لبدا سؤالات بان كا قادينا دد كلا لايك كو جيره ان شاء الله ولالو انت اسان كوغ دينينا اديغا السلام عليكم سؤال شهادة حسن شهر أدو يديني أدو قبط دوام حيما أنت حلو سؤال شهادة ويدي حسن شهر أهلا خطوة كجرة سواء كسعو كسعو سؤال شهادة ويدي حسن وكو مغلي ياهي أهلا السلام عليكم أهلا حسن شهر أقول يان أقول يان دورمر وحولينو شهي inu wada ka hadlay dadka dhici doona taas su'aal mare waxaan kala weydiin lahaa maadaama dhalinyarta jabuuti ay tahay shaqalaan oo markasta ay sheegaan laakiin odayaasha lagu horgeeyay maxaa xal odayaashu waa adeegyada muwaaridiin maxaa xal u ah loo oran karaa oo xukuumadda ay adeegsatay yani wayay saddexda su'aal dhowrkaas su'aalood baan kugu deynaynaa sadda sadda afraf runu qaadana su'aalaha dadku aad u farbadan waqtigiina oo haddii taa ugu soo yaraanayo Hassan su'aalahaas iyaga ka sugnaa sax waxa weeyaan inta ugu horeysay uu na weydiyay labadii su'aalood ugu horeeyay dadan uga jawaabnay waxa weeyaan ragani wuxuu yiri in maxay hayday iyadoo qaamihi Yurub laga bixilay maxaa qaan kale Faransiiska looga doonanaya geothermiga aanu sameeyneyna la leeyahay waxa weeyaan ragani waxay u barteen waxay cunaan bay u barteen oo tuugnimo u barteen oo wadan dan kama galaan jiradoodun bay ilaashanayaan qaamihii hore waxaan ku hayaa anuu dadku ayna ogeyn qaar ugu jiraan bay laakiin dadka badan kooga ma ogo bangiga adduunka wuxuu noogu talagalay 140 milyan oo dollar ina Djibouti lagu maalgeliyo ama ahmaheen waa lacagna la siiyay oo lagu caawinayay lacagtaas waxa lagu talagalay ina lagu horumariyo korontada korontada laga dhaliyo geothermiga ah dadka koranka ahato tal maxay hayday hawada laga dhaliyo ahato intaaba waa la wadwareey oo solar 7 shirkadan uu sameystay muxuu ahaa Tommy Tayro uu sameystay ba kamida shirkadii la sameeyay Ismaaciil Maru sameeyay lacagta lagu xadayay 140 milyan ee Mareykanka noogu talagalay isagoo la bilaabay Djibouti oo intii ugu horeysay waa bilaabayna la yiriwaad ogeydeen inaa gali lagu qeyliyo loodan jiray maxay hayday baara la dhigaya bahali cadeeda kaadu cadeedo koran sameynaya Mareykanku waxaan u jeedaa qaramada baalki maxay bangiga adduunku lacagtii 140 boorta soo qadimuu soo shubay si shaqada loogu bilaabo 140 waxba lagama hayo meel lama hayo
waxa laga hayaa bas baalaha yar ee tirigada magaalooyinka ee laydhka kaawe bootooyada ama laydharka magaalada ee caadada ku shidan kaawe caadada ku yar socda laga hayaa wax kale oo laga hayaa ma jirto shirkadda 7 solar ee Tommy baa loo sameeystay si lacagta loogu xado lacagtan waa lagu xaday 4 milyan baa la xaday oo la cunay markaa uu bangiga adduunka joogsaday waxba arki waayay 4 milyan ay maqan tahay buu uu joojiyay oo dollar boqolkii milyan meel baa la iska dhigay oo way taala bangiga adduunka dawladda markay dhalataan siinayna baa la yiri meeshan ee dawlad kama jirtay qolo waxuun dadacnay sa jirta marka tiibay dib u la tagin mashruuc uun bay Faransiiska u la tagin ay yidhaahdeen boqol ka milyan baa naga maqan Faransiiska oo ama heesi aan project uu dhaqaajina bangiga adduunka uu naga xidho Mareykanka baa nagu diray waxba yidhaahdeen taasina kama lagama hin lagama aqbalayo ma soconayso anaa ni haya taasi cid ka aqbalaysa ma jirto ma soconayso cid ama haasiinaysa ma jirto way soo dhamaatay muxuu ahaa Faransiisku iska gadaya weligii baa iska gado oo way iska yaqaanaan Faransiisku su'aasha labaad waxa weeyaan way iska yaqaanaan cid wax ka ogolaanaysan ma jirto diblomaasiyada abaabada lagama xidho dadka waxaad ogaatiin diblomaasiyada horta abaabada lagama xidho diblomaasiyada wax weeyaan qofkii oo diidaysid baad hadana salaamaysaayo oo ogolaanaysaayo ay iska warableedo markuu cagta wareejiyo markuu maxayday dhabarka ku sii jeedo dhaqaaqana maxayday meel daran Alla ku marayoon baad leedahay ma garatay marka waxa weeyaan waa sida Ismaaciil u tago qadadi waa loo sameeyay qada fiican waa loo sameeyay maxayda caviar wax walba isku dardaray wuxuu cunay noo sheeg baaliri waa loo sameeyay kadibna maxayn markuu kasoo baxayna Ilaahay hor Macron maxayda Ilaahay meel daran ku mariyoon guul isku mu daalin taasi waa halka tani kale shaqada uu shii saddexaad inaan ku lahaa shaqada odayadii baan laga horkeenay dhalantii oo wadala shaqo oo dhibaateysan yihiin waxa weeyaan kolkastays nidaamka meeshka jira oo isku ogtiin oo dad qabiil qabiil ka horgeey inaan yahay abi iskorgay waxaan ka shaqeeyaa shaqo abuurka waxa weeyaan shaqo abuur waa la sameyn karaa oo dhalinta shaqo abuur waa loo sameyn karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee umadu ay ka sugeysaa dawladda waxa weeyaan waa caafimaadka waa shaqo abuurka waa tacliinta waa horumarinta tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqo abuurka intaana midna lagama hayo maamulka meesha jiro maxayday caafimaadkii Djibouti waa adiga arkay markay iyagu xanuunsadaan waa la orday dibadda loo soo orday waxa ku tusaysaa inuu dhaqtar jirin dhaqtarka ugu muhiimsan maanta waxa la ilaadaa waa ka ciidanka Djibouti ee dhaqtarka soo Umar al-Bashir la ilaadaa military ee Djibouti leeyeen kiiba marka lagu geeyay lagaala soo ordaya la leeyahay dab uma taalo dibadda loo soo ordaya marka waxa weeyaan nidaamkan oo ridnimo in wax isma bedelayaan odayadana sheegaysina way iska hadli doonaan haduu nidaamka la ridto wayahay su'aasha aad u qabtid Xasan walaalo ku soco si dhaqsa arto marka hore Xasan Sheer waan salaamayaa waxaan weydiinayaa haweenan saddex arrimood uu sheegay oo kuwaas haween tii madaxweyni Panama ee tagana waa manifestation aan ayna amida cadaadka dunida inay soo wada xaqdan soo wada dhigtan baan markii leeyahay walaa maqla walgu maqla ku socdo ta saddexaadna yaani in jabal la sameyn karayo oo wixii inta ka dambeeyo sagaalka fili jabal la sameyn karayo marka saddexda arrimood keyba yaani ay u dhici kartaa iyo Xasan Sheer waxa in tuniska la iska qaadi karo waayahay waayahay waxa su'aal waxa muadinka kalena waan ka qaadayna su'aasha saddex baan u qaadayna ay ku socdo walaal su'aasha Xasan Sheer u qabti Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Waxa maqlayna su'aashaad weydiinaysid Xasan Sheer adiga oo ku dhaqsanayay. Waayay waan ugu degalay waxaan doonayay intaan su'aashaa intaan taaban waxaan doonayay inaan yaani mid nila wadaago waxa weeyaan Xasan Sheer waxa weeyaan in yaani waxa nala socdo weeyaan in waddanka Djibouti waa waddan ciidamo qabo fadhiyaan ciidamadan badan fadhiyaan waa ciidamada iyo dadkooda meesha u fadhiyaan. Waqtigaasi waxa weeyaan ciidamadan iyagu Ismaaciil dadka ka keenayaan waxa weeyaan Djibouti dadka reer Djibouti wayna taliskan ka qaadaan weeyaan waqtigaa waxa weeyaan hadaan ku tala galno inay dad shisheeyo wax naga qaadaan Ismaaciil iyo taliskiis wadiga halkaas fadhiyaan su'aasha ugu gudub su'aasha weydii ma soo saada su'aashu yaani waxaan taamiraa kuma xaalinay haye waqtigaa waxaan kaaga jeedaa yaani dad ay wadana shisheeyayna wax ka sugnaa ma ahayn waxa weeyaan dadkii shicibkii ayagu maanta gaajoonaya yaani dhibaateysan yaani waxba haysan dadka shicibkaas sidee loo kiciyaa waayo shicibku waa la taageeriyay oo qabiilada iyo jufadka loo kala qaybiyay dadkaas sidee loo kicinayaa baan anigu soo shaqaynay waaye dadkaas sidee loo kicinayaa buu ku yiri Xasan labada su'aalood baa hadda ku aan kugu deynayaa ku soco walaalkayo wax weeyaan taw horeysa muxuu aha wuxuu yiri saddex nooc baad ka hadashay saddexda nooc midkee
يا سؤالي هو رئيسي متى بعد ما لين سنة صور تقل طاينا الله استعمال إسماعيل أنت ما صور تقل ويان سي واللي بوحى مه وحى صور تقل توجه رئيسي وحى يتسدح السؤال ود مجبهد بقى كعنا يسا ما سدي إنه رجال دوك الجديد دونا مثل شعب كوك عيدونا توجه رئيسي صور تقل كع وشعب كوك عيو كوك عقبي توجه رئيسي طلا بعد وحى النقطة يسا جبهد تصدح حدنا نوريجا النقطة يسا كل كست وحى هرينا يا شعب ك إنه وجيرو سيدي سودان ودرك سدود سودان وحكو حب دود سودان مركز جرب الكتيب يتجبوتي سكومدو وتبلد دود سوداني ان اب وحب بلانتا يتجبوتي مملكي ان عمر حسن البشير هذا نوادي اركي وحب مقادن والوقا اليو الوقا حي انغو فرصتي انو تاوي كبلارانتا مانتا هيسنو اب وبلارانتا ان كستي ان هذا ندنا كلو واوين ليلالني ميش لغا ليلالني قص وسدين وي كبلارانتا وحن كو هيانا مالنتا بلامنت شقدو إذا على هادون كوردن وسورن جرتي ورا إذا عدم حيجبو توجه اللين دبتن جرتي بحاله وجه اللين كوسو وده جستو أديك أوضح الله يوم بدرك دون تها إن تاس كت رجل وحن ونظام كلا جرو سيابا كلا ولا سكولها الله جرا مركز سيابي كلا مركز سكولها الله وإذا على ورم بس كسو جيسنا يتها كعب سونينا وحويا محوها إن تي ضلبات إيه هيد إن إن كت رجلين أجنبي waxweeyaan ajnabi waan ku tala galayna waxa ugu tala galaysay in marka tala qabsanaysid waad aragtay in madaxweynihii Donald Trump kursiga ku dhago wuxuu yiri in ana la doortay oo ana doorashada helay buu yiri in wadanadii Yurubada iyo wadanadii cilaaqaadka la wada lahaa Mareykanka Joe Biden uu bay la hadlayay inuu yiraahdeen Joe Biden baan naga madaxweynaha noo uun bay wadaayeen madaxweynaha ka la doortay oo madaxweynihii doorasho ku soo baxay yiraahdeen gidaarku madax la dhacay waad arkay Donald Trump uu khalkhalay marka waxaan ku sheegay kulka sawad u baahan tahay caalamka awran uma baahanin ee way naga qaadayaan naga ma qaadayaan anaga iska qaadayna iyaga waxaan ka doonayna wax weyn garab joogi garab uma ka doonayna garabkay horta waan ka helnay mid iyaga oo waan u maannaqayna taan ka helnay waxa weeyaan in Ismaaciil Umar faraha ka qaadaan dhulka dhigan iyaga markii hore garabka hayay oo u fasaxay inuu awood uu ku sii joogi karo meesha ee taas horta faray ka qaadeen oo way noo cadeeyeen waan ninka faraha ka qaadnay ilaadeen oo hadii anagu niga ma hor joogsanayno taas horta ay ku maatsan yihiin talabaad waxa weeyaan in ay garab nagu siiyaan sidii aan arintan isku dhaafin lahayn in markaan isaga isdhaafinana aan dib u soo kicinayn in Ismaaciil isdhaafisina isdhaafinno ma aheyn hadal maalinta la isdhaafin maalinta ku xigta weena wadanka dib loo dhaqaajay loo toosiya dhaqaal u baahan yahay dhaqaal aad u baahan tahay wadanka inaad dhaqaajiso sababtoo ah meesha mishaar jiri maayo mishaar ki meel buu ku gurtay oo wadanka bilaa lacag weena isii mishaar dadka siisid weena isii lacag wadanka ku dhaqaajin waxa la dhan waad u baahan tahay qarbiga oran wa qarbiga uma baahanin sababtoo ah lacag baad u baahan tahay ku dhaqaaqdi lacagtaana meesha aad keli kareysid in muxuuha in afarta qof ee rajib uti lacag ma hayaan wadanka ugu dhaqaajiyay dadka baan ka helayna marka waa loo baahan yahay su'aal kale lagu qabaa ku soo walaal su'aashada ee waxa dooni horta inaan wax u iftiibiyo xasan sheer anoo salaamaya xasan sheer waxa tiraahay maxay mucaarad kumaat u dhigayeen dadka ku shaya hada sheer mucaarad ku midashno waayo waxa uu jir maanta marka aad baranay banaadhii fari sadu af dooyo mooto be gaarin aan oo ka mooto reeso soo soo marka aad mucaarad ku aad u farbadiin marka laga reebo ku baray xiltooga ku jiro beejiga faransiiska iyo fayo holoodo aad u farbadiin maanta ra markii isku wada fari dadku yimid sadu af be gaarin wax siyaasi iyo madax laba mooto wax ka dhacay ma joogis dafbu joogin dadka la tan bay joogin ilaa ku wadaynaa يا عرش الواحد وانا اخو الشيخ تعب رجل وتبانا وشي بكو الواحد واحد وانا اخو الشيخ اسمع عمر قال لي وانا اود اود سنه وشي بوت معارف خصوصي ما كان واحد وجد بحاد شعب قدق يسيب او موتها اكيد كيسان او اسمع عمر قال موتها سكبه يسيب واحد وجد سؤال شاسي واحد ما انت قال موتها تكلا قال لي وياي وحاس لو مبانا سؤال بانك ويدين كرتا واحد دادكو اي ليني وحاسي adiga la yaama sugayo qofka dhikala la iyo qofka dhikala lahayn su'aasha saana u gal xal iyo waxba la isweydiinaya anagoo moogtahay xushmeynayna moogtahay muwaadinka maxay hadina qoyaalka noo yimiday waxa rabnaa in su'aashada saana u gudagashid waqtiga aad u noogu socda walaal su'aashada saana u gal waxa jaaritaan oo madan oo jeemo xaba kar goshkaaday labada waxa tahay saamada doorashada xadgaraya abriil waxa ku huba abriil doorasho dhiganayo wuxuu ka soo moota macro moota wala kulbay anoo moota bbbi anoo mucaaradii waxa soo dirsan baanahay dadka laba dhac moota waxaan moota kii jabay maxaa u diyaarisay sheekada waayay wuxuu ku yiri maxaa shacabka u diyaarisay buu ku yiri waad maasantahay walaalkay salaamu calaykum yarka nala hadlayay wuxuu sheegayaa maxay haydana in
halkaas ay ku soo ay joogeen masuuliyiin mucaarada oo yiri qasab ma masuuliyiinta mucaaradka inay joogan anagu maxay haydeenay aan moogtahay asalaamu calaykum khadka ku jir waan ku siinayaa su'aash waan ku siin doonaa anagu saaka anagu waxaan duubnay waxaan noo soo duubayay Cabdiraxmaan Amiin Gooban noo duubayay dadka halkaa joogay aad bay u farabadnaayeen qasabna maaha masuuliyiinta mucaaradka inay joogan maxay haydeenay barnaamijka qofku wuxuu yeelan karaa dan uu yeelan karaa dadka mucaaradkana iyo dadka maxay haydeen halgamaagana ma cadeeyna soo kuma soo koobi karayna maanta halkan ma oran karayno maxay haydeenay mucaaradku amba isma raacsano amba israacsan yihiin sababtoo halka barnaamijka bay ku yimaadeen afar qof ama shan qof ama toban qof waxaan ognahay inay badan yihiin dadkii halka yimiday anigu waxaan ahaa dadkii maxay haydeenay moogtahay loo soo diray sawirada loo soo duubay maxay haydeenay fiidiyowyada marka maxay haydeenay qofka bila aadanku kuma soo koobi karo oo qurcaatay mucaaradka himiladooda mucaaradka waxay shacabka jamhuuriyadda jibuuti la rabaan ama waxay rabaan oo qura maalin bay maqnaayeen ama maalin baysan u dhacday ama maalin buusan u dhacay ta kale oo uu leeyahay xasan sheer maxay haydeenay beenha sheeg uu leeyahay xasan sheer anagu dhowr jeer hagan aan keenay markuu uu sheego maxay haydeenay arrimo amba uu barnaamijyo sheego wuxuu hayaa sala ilaado burhaankeygii wuxuu keenaa proofkii anaga SN TV waxaan weydiinaa xasan sheer xageed ka keentay warkaas warkuu cadeynayaa siduu u jiray uu soo daraaseeyaa wuxuuna daraaseynaa xasan sheer anigu weli halka intaan la fadhiyo moogtahay maxay haydeenay kama hadin anigoona isaga difaacin uu joogaa xasan sheerna arrimaha aynkaas oo kale waa weydiinayaa waxaana daraaseyn xasan oo shacabka jamhuuriyadda jibuuti ma u sheegta muwaadinka ku jira khadka telefoonka kusoo dhaweynayaa su'aashaad u qabtay xasan sheer waa maxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal ku soco su'aashaad okay waxaan ni weydiinayaa walaalay anaka oo ismaaciil ahaan kasoo dhina talo iyo malo oo xisbiga xasan raacsan waxaan doonaynaa inaan ogaano oo talada iyo mal iyo taba ku raacsan xasan sheer xasan sheer ma waxaan weydiinaynaa si toos ah salaam mareer ahaanba arrinku uu ku salaysan yahay mise waxa uu wala soconaa dhinacba u wala soconaay oon doonaynaa wadan u isbedelo horo oo anagoo fikir ahaan ku raacsanayn ismaaciil markeen iyo wixii la socdo xun oo dhunba aana doonayn talaatalada waxa weyaan maxasano maneerba arrinka uu qaybsan yahay oo wadabagalay mise waxaan doo soconaa meel baan uwala soconaay oo wadanka madaxweynahaan iska qabanaynaa iyo wixii xun oo dhunba way aad baad u mahadsan tahay xasan haddii su'aashaa waad maqashaa insha allah labada su'aalood baan hadda kugu dayn doonaa ka jawaabi doontaa iyada oo waqtigii aad iyo aad uu hadda moogtahay noogu yeeryahay waxa weeyaan horta ninkii hore ee erbeebeeda ahaa ee hadlaya waxa weeyaan sheekada waa anigii hore u sheegay yidhi mucaaradku ma midaysnay way midaysan yihiin iyo waxa waa sheeke erbeebeedu ay qandaraas ka dhigatay ku daasho mucaaradku ama maxay ahayday ajendaha kuma jirto bolitiga kuma jirto way midaysan yihiin ma midaysni iyo waxaasi wax jira maaha oo brogram baa la yidhaha brogram bolitig maaha brogram bolitig la yidhaha waa la midaysan yahay laba midaysna ma jiro xisbiga waxaa loo samaystay waa inuu isbedel keeno waa inuu wax kusoo biiriyo waa inuu jawiga maxay ahayday fikirka uu xisbigan kale meesha jooga uu ku wado ka duwan keeno ayaa loo samaystay xisbiga looma samaysan inuu xisbiyaal kala doondoono oo isku tagaan oo shah meel ku cabaan ama meel ay ku banaanbaxaan ama ay dhaadaan waan isjecelnahay isbubukadaan looma samaysan inaa wax lagu bedelaa lagu sameeyey marka mucaaradku way midaysan yihiin iyo ma midaysno anagu weligey ma doondoono kamana hadalno muhiimadna uma ah ummadda jabuuti taasi ama isku yimaadaan ama kala maqnaadaan waxaasi muhiim maaha muhiimku waxa weeyaan nin kastaba shaqadiisi inuu fuliyo uun xisbi kastaba fikirkiisi iyo shaqadiisi inuu fuliyo baa muhiima banaanbaxan la qabtayna waxa weeyaan intii banaanbaxa ka qayb galaysay way ka qayb gashay waqti u haysay intii kalena waqti uma haynin waxaasi muhiim maaha ismaaciil cumar doorashuu soo dhiganayaa waa qoladii taageeraysay unbuu ahaa ninka hadlay uu taageeri karaana wuxuu xor buu yahay ciddiidani ma jirto waxa weeyaan laakiinse waxaad fahamtiin qolada erbeebeeda annagu intaan tagno idaacadaha erbeebeeda ma tagno ma nidhaano ma jirjirno ma nidhaano maxay ahayday ma dhac u dhacayaa iyo kuma daalino waxaas fikirkaygaan iska wadanaa waxa maantani keenay erbeebeeda halkan keenay idaacaddan inaad timaadiin ood microfoonka qabsatiin waxa weeyaan waxaan hadlaynaban waxaan ka hadlaynaa nitaabsaday ood u adkaysan kari weydeen waxaan soo eryaday ni keenay idaacadda ni keenay oo halkan ni keenay oo inaad isku daydiin inaad ka hortagtiin wixii la lahaa waxaanan ka hadlaynaa nitaabsaday ka dhigantahay waxaad isku dayeysay inaad wixii beenisid halkaaga idaacaddii aad joogtaad ka beenisid waad noqon weyday idaacaddii bugti aad samaysateen way noqon weyday marka waxa weeyaan tani waxaad u timaadeen waxa weeyaan iminka maanta aad u timiday
inaad wixii aad suubaabisid dadku daydo wad isxajin kari weydeen taasina anaga waxay noo muujinaysaa intu halkan yimiday hadalka aad ka dhiibatay waxay noo muujinaysaa inaad maxay ahayd aad haddii in meel xun dhiga taagantahay oo khalas taagantiin oo meel xun taagantiin oo jabteen meena tusaysaa oo daliil nooga tahay taan ka soo gudbo waan u jawaabay inaka jawaabtiisa waan siiyay waxa weeyaan meesha ma waxaa laga eryayaa reer mise nidaam baa laga eryayaa reer lagama eryaya nidaam baa la eryaya nidaamka ama reer a u bato nidaamka reer buu badan yahay oo waxa weeyaan cid ay ka qarsoon tahay ma jirto oo waad aragtay reer afar qofa oo shalay jabuuti ay ka degayeen malaha marka la tiriyo laba kun ee qof ay ka deganayn baa maanta aad aragtay wixii directeer iyo wixii ciidan xakumeeya wada noqday badankooguna ay yihiin dad sideetanadii jabuuti yimid badankooga dadka mas-uuliyadda loo wada dhiibay dadkii aqoonta lahaa ee waddankan ilaa inta jejedna la eryanayo marka waxay ku tusaysaa reer way u badan yahay nidaamkani nidaamka meesha jira reer buu badan yahay ninna kama qarsoono oo hadalka lagu meermeeri maayo maxayday runtana laga warwareegi maayo waxa lala dagaalamaya waa nidaam waxa la eryanayo reerkan aan sheegaysidna waan garanaya waa mamaasan maasan meel kastuu degaa soomaaliya u degaa ka soomaaliya joogo anagu doonan mayno waxu nagu sameeyey doonan mayno kartesiis degiya kartikaa degaa anaga waxba naguma sameyno ma doonanayno ninkaa nidaamka joog ninkaa maamulka fadhiyaan ishaynaa reerku doona ahaade ninkaa maamulka fadhiya ismaaciil difaacayo unbaan ishaynaa ninkaana reerku doona ahaada waa la saarayaa inkastay reer u badan yihiin oo waxaa meesha fadhiya ninka qoriga qaadan doona ismaaciil difaacayana uu yahay afar uu dawakhiyo uu waalay oo reerkooga ay noqon doonaan waa qasab dhibta waxay u badnaan doontaa reer ba u badnaan doontaa waxayna u badnaan doontaa ragga dheefta waddanka maanta boobaya ee xabaya u badnaan doontaa oo reera laakiinse waxaa la eryanayaa la bedelayaa waa nidaam nidaamkaana nidaam kale oo ummaddan ay ku noolaato oo maxay ummaddu ay ku wada noolaato waddankan uu naga badan yahay dhaqaale ahaan dhul ahaan maamul ahaan wax kasta uu naga badan yahay waxay doonaysaa xasadkan inaan laga gudbo nidaamkan xasadkii noola yimaadeen anagu dhaqankan aan garanayn inay noola yimaadeen raggan talada haya inaan aqoonin dadka reer jabuuti ahayn inaan laga gudbo la isdhaafiyon baa muhiima waddanku ummadda reer jabuuti qabiilkuu doona ahaada uu nagu filan yahay uu naga badan yahay koonfur iyo waqooyiba tag uu naga badan yahay waxa kale iska dhaaf jabuutiye kuwa jaarkeenaan wax uga qaban karnaa oo somaliland ahaataya city ahaataya kililka canfaraated kuwaabaan wax uga qaban karnaa markaas waxa weeyaan waa nidaam wax lala dagaalamay walaalkii waan kugu soo gabagabay waayahay xasan waxaa maxay haydeenay allahuma salli ala sayidina maxamed ee aan rabay in aan kugu daro magaaladan aan degannahe canada in maxay haydeenay gobolka faransiiska lagu hadlay quebec iyo gobolka halkan ingiriiska lagu hadlay ontario la yidhaahdo in laysku gudbi karayn ay dadku isku gudbi karayn oo caabudkii coronavirus daraaddii sidaa daraaddeedna ay dadku ay isku gudbi karayn laga yaabaa maxaa ahayd inay ka jawaabi inay u jawaabi doonto su-aashaad weydiina u kaadi coronaga daraaddiina inay dadka loo isku iman karayn in shonzelisega agtiisa dadka laga yar dheereeyey waa coronaga daraaddii sidaa daraaddeed ta kale eliseega waxaa looga dheereeyey dadka baa la yidhi maalintii dhaweed maraykanka waxaa la galay cabralkii waxaa la galay baarlamaankii maraykanka la galay dhibaatooyinkaasna waxaa laga cabsoonayaa in arrimahaasi ay hadda ay ku dhacaan wadano badan oo yurubiana way iska ilaalinayaan arrimahaas taasina waxay ahayd sababtii loo yar dheereeyey dadka meesha dadkuna waxay u yaraayeen dadkii belgika ma iman karin dadkii meelaha kalena joogana ma iman karin su-aashaada ku soco walaalkay annaga oo ku jirna barnaamijka intiisii ugu dambeysay xasan sheer wuu ku dhagaysanaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anyaal adi waan ku salaamoota halkana waxaan fursad ka heli doonaytaa cabdiraxmaan kood ka yiraha waan ku garab joogna waxbaa ka cabsoon iigeena kugu horeena talabaad xasan waxaan weydiin doonay intuu naga qanacsiyo manifestationka ka dhacayo dalka jabuuti markasta wuxuu yidhaahaa waxba kama jiro anaku markeena xisbigeena adaan ahay waan soo dhigi doonaa muxuu ka qabaanaa manifestationsha jabuuti ka jiro ma waxba kama jirole ma xisbiyasha halkaa ka jiru taageersane anoo cadday bas intaan qabo waa mahadsan tahay aad ood mahadsan tahay su-aashaas inta aad ka jawaabaysid waxaa jira muadin kale isaguna aan rabno inaan wacno oon weydiino mogtahay su-aashu doonay kaga qayb gala barnaamijka xasanna intaas waxa u noqon doontaa inta uu noogu nasanayo xasan ku qoro su-aasha meel ikaadi inankanbaa nagu daalay waa lagu maqlaya xasan sheer su-aashaad weydiinaysid ku soco asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum assalaam
حسن صراحة ودي يا أخويا أخذ وقتي منك غير بالوير يا بوري أخذ وقتي غيرك الوير يا بوري نوع عطيان ليان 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 حسن مو ورن غير بالوير يا أنا قال الجوجا أنا قال مقليا غير بالوير يا مو ورن ما نبغى أفكس كم سبعين إن سيدا وحسن أميسيان أميسن هو أهم حاجة هذيني إن إسماعيل عمر يه قوليسته قوليسته دنا وعكوش قيسته عكودا مايو قيلو قوليسته دنا عكودا مايو عكودا مايو أستدقيسنو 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 إن قوليسته دنا وعكوش قيسته كل بام حاجة هذيني مشى أم بقبيلك أم بقولدا أم بدتك أم بجروفك أي مود يسو إنه وكسر يه معاه هذيني وقت جاي وقت جاي عدى أي كجيران marka xasan wuxuu ka hadlayaa maxay haydeenay uu sheego arabkiisa ku jiray afar maxay haydeenay iyo shan wadagu adeer u yahay oo ciidamada ciidamada xagga sare jooga su'aashaada ku soo waan kaaga jawaabay taasan uma lahayn su'aashaada weydii halo may maglaysa waye marka waxaan leeyahay xasan sheer mar walba horta nolol mutala anagu hadaan anagu cabay wariga ahaan kuma sababan ay tusnaayo umar iyo kooxda majlis ka maayo nolol soo laakiin mar walba waxa ku soo yeedhay dadkiisa reer kama maasaka la weeraray ama maasaku wuxuu kamid yahay dadka maanta taageeraya xasan sheer wuxuu kamid yahay dadka dowladda kamida arabo waya waye su'aasha waxaan u maleynayaa حسن شهر واسيم دونا فرصة إنه كجوابه أنيق أو دادهيني برنامج كا وحن لها معاي هيداني إن بشع موقتها عيسى هاي كمديين ما ماسنكو وحويي وطن كوادد وطن كدجا سيد قف والبو دجا إسماعيل عمر قال لنا حتى معاي هيداني في علاضة وسمعنا يو لو ما قفصن كرو أو جبر يويل ما ماسن كوا عجير تدد معاي هيداني يجا ما تم معاي هيداني كسي ليتا ما ماسن كوا عجير تدد يجا الله حلحلي تدد يجا الجيل كله حلحلي أو كل إنتاج جيرتو ما قاعد وضل الله يو دبعت هذا أفضل بهاي ستة أم ما ماسن كنا هاي ستة مركا حسن شير إسحاق كأجى جوابي دورة أنو إنت أصلا قرنا يا لكن قبيل كا ما ماسننا عد ورا ركرت ما جيرتو ما نتا حق درة أن ما تا أنك هذا لينو هدي ما ماسن كحق درة على قصة ما يصير أم ما نو هدي دورة سان ما نتا واحد ليو أم ما نو هدي دورة qofor oo amisan in haq darro maxay haydana ay jirtana sida uu buugu hadii doona mamaasanka sababtoo oo mamaasani maaha waxa wax dad dhibaatada sameysanaya shacabka jamhuuriyadda jagutiina waa system kaasina waa system qoolaysata afar uu mamaasan maanta uu soo dhaweysto uu moodaya in ay ka saarayso in moogtahay ay kursigana u rideyso uu moodaya marka intaas aan ku darsan lahaa su'aashana waxaan u deyn doonaa xasan sheer isagu ka jawaabo waa maatanta walaal may anigu waxaan ku leeyahay xasan intu ka jawaabin anigu waxaan ku leeyahay mamaasan waxa weeyi waa tiir ka dhalay meesha ciisaha weeyaan mamaasan lama oran karayo maxaa idin hal cidda mamaasan doonaysa inay weerarto aanba qof shakhsiyo mamaasana haq darro ku weeraraysa saan maanta u hadlayo ma hadlayaa dhibaatada mamaasanka la gaarsiinayna anigu waan u sara kacaya xasan sheer ku soo waad maadsantahay waxa weeyaan labadii su'aalood su'aashii ugu horeysay hadaan ka jawaabnay ahayd in banaanbaxyada anagu war kama hayno iraada banaanbaxyada ka dhacaya waddanka Jabuuti Xasan Sheer ayuu yiri inankii hore ma waxa weeyaan ma xisbiyadan buuna aqoonsanayn misa sababtu ku diidan yahay balanoo sheegay buu Xasan waaniga hadheer iri dadkeena waxa khalday nidaamkan erbeebeede mucaaradku ma midaysnay way midaysan yihiin iyo war waxaasi wax jira maaha waxa weeyaan xisbi waxa loo sameystay waa fikir baad u sameysatay iyo himilaad u sameysatay inaad maxay hayday tir leedahay xisbiga waxa loo sameystay looma sameysan majaajili iyo looma sameysan ruwaad inaad ku sameysid waxa loo sameystay inaad talada wadanka hantidid oo fikirkaaga ku wadid iyo loo sameystay oo meeshan isdaafisid nidaamka kale jiray ama doorashada lagu helo ama xooga lagu helay ma aragtay een Jabuuti imi ka doorasho la maran karo ayaa lagu dhaafin karaa Ismaaciil Umar xoogun baa meesha lagu dhaafin karaa xoogun noo ciyaal badan guuleeyaa ama dib u bax ahaado ama jabhada talabada mid u baa lagu dhaqaajaa
marka waxa weeyaan xisbiyada dadka qaban qaabinaya dibad baxaasi ee wixii dariiqa ordayaba xisbiga looma sameeyeen inuu taageero marka waxa weeyaan in xisbiyadan ee Djibouti ama dadka banaan baxaya sababta uu banaan baxayaan anagu warka ma hayno cid la soo xiriirday oo naga wargelisay oo banaan baxna la qaban qaabiyay tir ma jirto anagu ma qaban qaabin markaas waxaan anagu aan qaban qaabinay ma xisbiyadii qaban qaabiyay baa u joogo ka hadlaya anagu kama hadli kareyno waxaan anagu qasmaynin waxa weeyaan dadkaasi haday Britole waxay doonaan sameeyaan masuuliyad aday ku saaran tahay marka adu ma qaban qaabin mudacaaradkan xisbiyadii qaban qaabiyay waa in ayagu ka hadlaan ay sheegaan sababta ay u qaban qaabiyeen ila cadan isaan TV waanaga nidi cid kasta way u furan tahay wixii mucaarad sheeganayo dhanba marka haday jiraan xisbiyo mucaarad oo qaban qaabiyay taasi halkan bay soo gali karaan ay ka hadli karaan ay oran karaan war barnaamijaha baan qaban qaabinaa ama dibad baxaas dadka baan laga xiray inta ay dadana laga xiray sida baan yeelnay halkan bay ku soo bandhigi karaan cid u diideysa ma jirto ama cid u diida ma jirto marka anagu kama hadli karayno wax xisbi kale uu sameeyay anagu afayeen uma nin xisbiyada oo kama hadli karayno mana taageeri karayno sababtoo ah xisbigaas hadaan wax wada gaadhnay oo aan ognahay arinta wuxuu sameeyay u baan anagu taageeri karnaa waxaan ogeyn ma taageeri karno oo qof bil aadan wuxuu ogeyn ma taageeri karaa xisbi iska dhaafay qofka bil aadan kaliya ma taageeri karo taawan kaga jawaaban ma leen marka banaanbaxida Djibouti ka jira cidii qaban qaabisay baan ka hadli kartaa anagu waxaan qaban qaabinay ma aan ognahay anagu maalintan qaban qaabinay umada waan soo bandhigi doonaa cidii nagu raacaysan way nagu raacin daa nagu raacay niyadii jirta anagu cidba qasbimayno taas walka in xisbiyada ma xisbiyada aad ogolayn ma xisbiyada aan aqoonsanayn aqoon xisbi aan aqoonsigiisa dawladda dambe ma hayso xisbi marka lagu leeyahay dawladda dambe xisbiga ma hayso aqoonsigiisa xisbigu waa aswaasida association oo kale dadka wax badan baa ka khaldan xisbiga wax kale way istaan xisbigu waa association associationada kartiyada la sameeystay weyn xisbiga siyaasadda lagu sheegayo bas wuxuu kaga duwan yahay isagu wuxuu ka hadlayaa arrimaha siyaasadeed isbeddelka wadanku ka hadlayaa xisbiyada kartiyada la sameeystay wuxuu ka hadlaa nadaafadda waxbay ku kooban yihiin laakiin kan siyaasadda wuxuu ka duwan yahay wuxuu ka hadlayaa wixii wadanka oo dhan ka koobnaa ama qashin ahaataya ama ahaataya caafimaad ahaataya ama tacliin ahaataya ama difaac ahaataya buu ka hadlayaa waa ururka associationada kartiyada ka jiray umbulamiga marka taas waa halka talabaadan uga jawaabay inaan kii ee lahaa maxay ahayd ma intaanad ka jawaabin su'aashan kalena ku qoro xasan oo su'aashan qoro waqtigii hadda taa soo gabgabeynayna walaalkay ku soco su'aasha weydii xasan sheer su'aashan ha ku qorto buuga waana salaamay kulligiin daadayaasha barnaamijka iyo xasan sheer buu waan salaamay waxaan nagu salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu bartani reji guti anagu haddaan nahay dadka etoobiya deganay ciisaa lagu sheego annaga dhibaata nagu haysaan waa lambarka koowaad lambarka labaad waxa weeye anagu waxaan kala garan lahay dadkani ma soomaaliba oo ma ciisa mise waa gaalo lambarka labaad war sidaan niigu hambaynay nguma sidaan niigu dhiibnay nooguma hambaysaa anagu maalin kasta dhibaata dhacdo waa niisoo gurmanaa hiil iyo hool muruq iyo maal waad ka garab taagnaa su-aasha gal su-aasha waxa weeye su-aasha waxay tahay walaalahayow ama war intaad isku tagtaan sheekhiina iyo shariifkiina intaad isku tagtaan bal caqligiina shira warnayo haddaan waxba na tiri karin bal ka iman doona kan iska daaya ka iman doona annaga waxaanusaada diganaya ka imaan doona war annaga hadda waxba na tiri karin war habashi aad waxba naga caawin karin war dhaqaale waxba nagu caawin karin war lagoyin oo nagala tagay walaalahay waa yahay way dhan tahay asalaamu calaykum waad maqashaa xasan sheer su-aashaana waad ka jawaabi inankii su-aashiisii hore beesha iyo in su-aashaas labadaa su-aaloodba isku kaa dul saaran yihin waaye waxa weyaan tii hore aan ka jawaabi waan maqlay ta kale waan ka jawaabi tii hore waxa weeyaan xasan sheer ninkii wuxuu yidhi xasan sheer wuxuu yidhi baal baa lagu duulayaa haddeer waa anigii ka hadlay beeshaan sheegaynaay waxba hadalkaynaa lagu warwareegin waa mamaasan mamaasanna Djibouti uma dego ilaa soomaali u degaa anagu lughayo ku duuli mayno geerisho ku duuli mayno nin kartika degan iyo nin kartisiis degan uma maasan iyo nin balbala deganna kuma duulayno ragga talada haysta meesha fadhiyay waa talo waa maamul waxa lagu duulayo maamulkaasi meesha joogaana wuxuu u badan yahay reer waxba inaan dhaal iska qaban maxayday inaan la isnasikhina waa la iska wada arkay inuu reer u badan yahay cidna kama qarsoono oo waxaad eegtaa madaxda ciidanka oo dhan waxa galoonkii wadanku u lahaa dhanba loogu talay waa reer waa maamasan wixii directorha waa maamasan marka inaan waxba laga warwareegin runta walaalkayow
maxay waxayna doonayaan raggaasi taladii wadanka gacanta wadagashada ee xaday ee boobay waxay doonayaan inay dhalinyaro khaldaan mamaasano oo isticmaalaan una gaashaan ka dhigtaan. Marka inankii hadlaya hadduu uu wax fahmayaan ama waxay fahmayaan dhalinta baril ugu talagalay inay Ismaaciil Cumar difaacaan una ka joojaan meesha, la hadlaan dharintooda, si gaar ah ula hadlaan waxa hubaala talada marka laga tuurayo ninkaasi, nin gaarsiis galo mamaasan, nin kartikaad galiy, nin balbalo galiyo, waxba umadda uma geysan. Ninkaasi dhibta umadda way qabtaan buu qabaa, inkastoo rag badan oo ficil u dagaalamo oo qabiil u dagaalamo ay jiraan oo kuwan laga ammaan laha iyo dadka caaya iyo habeen iyo dharaarba waa reernimo waxay u caytamayaan dowladda Jibuuti waxba kama ah. Dowladda maxaad u taabsatay reerkayga haysta wey waxay u caytamayaan oo dowladda waxba kama ah oo taana midna kama qabsano. Waxa weeyaan dhalintiina la taliya oo inagu dhaha u baneeya meeshan maamulkan keligay anagu malihiin ee raggaas meesha doonaya inay ummadda maroorsadaan xoolihii ummadda ayaa la iska celinaya. Intaan kula taliya cid u gudbi doonta reer oo doonaysa ma jirto reerna, xoolanaga ma yaalaan anaga Geerisi iyo Lugayi, xoolanaga ma yaalaan xoolo Jibuuti leedahay, halkaa lama geyn ummadda Jibuuti leedahay. Marka taas waa halka oo waxaan u sheegayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaaleena dhegeysanaya daawanaya, intaas ay maanta nooga eeg tahay. Su-aasha ugu dambeysay aan qaadayna waa tan, markaana waan xidhaynaa barnaamijka, waxaan arkaynaa inaad aad iyo aad ugu baahan tihiin in maxay ahayd inaad aan idiin samayno barnaamij caynkan oo kale. Xasan Sheer, waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka inuu naga ogolaado, waa maqlayaa Xasanna, waa weydiisanaynaana in aan maxay ahayd inay aan u furno khadka telefoonka muadinka raba inay ka su-aalo si toosa Xasan Sheer ay u weydiiyaan. Walaalkay ku soco su-aashaada Xasan Sheer ku dhageysanaya. Kaay, waan soo gaabinayaa adiga raalliya. Horta Xasan, waan salaamayaa iyo adiga, ayaan la magacaagin waxa hadana khatarin. Waa ku soco warun. Aad baan salaamayaa. Su-aashu waxa weeyaan dad badan baa horta waan la socdaa Saxan TV, waan daawadaa. Inkastoo aanad cid ka aqoonin dee ka shaqeysa, laakiin waan daawadaa. Waxaase su-aalo badan baa leh. Su-aasha ugu badan la isweydiinay waxa weeyaan Xasan reer buu ka hadlaa, reer buu yuu maxay ahayd ay saaran yahay, reer buu inta badan hadalkiisa ku badan su-aashaa baan ugu badan, oo xataa annagana na weydiiyaa. Inkastoo aan u ka mid ahayn Saxan, anba aanan cidba ka garanayn. Kolka waxaan Xasan weydiin lahaa sababtu waan ognahay oo aan u dee nidaamka ciddii ka hor imanaysa iyo ciddii taageeraysa ima quseyso, laakiin marka arrintu reer noqotaan xoogaa ayaan u arkaa inay dhib tahay oo dhibaato aad u adag tahay. Marka sababta Xasan aan weydiinay waxa weeyaan arrinta maxaa keenay su-aashuna ani keligay maa, dad badanna way ku weydiiyeen baan u maleynayaa. Waayahay shaqsiyanna waa lay weydiiyo, waxaa loo haystaa inaan ka mid ahay malaha saaxiibo badan leehay weydiiyo ninku maxaa arrintaa keenay. Waayahay aniga inta Xasan Sheer su-aasha waa maqlaa, intuu Xasan Sheer su-aasha tegin anigu Xasan Sheer intii jeeran halkan isku wareysanay ama mar wareysi aan soo wada galo ama qof kastoo Saxan TV soo gala, anagu ma moogtahay hore uma qaadno arrimaha maxay ahayd inay reeraha waan ka soo horjeednaa. Anagu waan aagan u fadhinaa in aan kor u qaadno dimuqraadiyadda, in aan maxay ahayd dadku ay helaan xuquuqdooda ayaan kor u qaadnaa oon soo dhaweynaa. Marka Xasan wuxuu ka hadlaa maxay ahayd inay dadka iyaga maxay ahayd inay kamida maanta maxay ahayd inay systemka iyo taliska Ismaaciil Cumar Giile oo iyaga u badan, laakiin qabiilka moogtahay mamaasan ee la rabo in Xasan Sheer lagu dhajiyo amba maxay ahayd inay Saxan TV lagu dhajiyo, waxaan maleynayaa in ay tahay arrin maxay ahayd inay mar walba dadku ay isku dayaan. Taas waxa weeye aku dhameeyo in yar aku dhameeyo, waan ku sideen waxa weeye kaaga jawaabaya laakiin anigu waxaan rabaa laakiin arrin qabiileed markaad ka sheekeynaysid, anigiina waa la joogaa, waxaan ahay ninkii in qofkii wareysanayaan ahay inaan aniguna arrinka bariis ka yeelo weyaan, si dadku u fahmaan anagu qabiil
qabiilada oo dhow inoo simayeen qabiil qabiil kama fiicno qabiil qabiil kama weyno waxa weeyi dadka oo dhan waa xishmeeyna laakiin meesha ay ku jirto dhibaato meesha ay xaq ay jirin waan ku hadlayna aad baad u mahadsantahay xasan oo kaaga jawaabaya waxa weeyi maxay haydanay su'aashii ugu dambeysay hayd inag war waxaan siinayna qofkana su'aashan qoro waan xiraya telefoonka walaalo ku soo su'aasha weydii xasan sheer السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دي حسن شير مركي إن شاء الله ما لي مقلع والله مقلع ولا على كسعه سفي عمك مقلع وسلام مركي إن شاء الله وحويا تبكى البان دوني فلينا إن شاء الله بالوحي رأم حسن شير شير وحيو يا قديم يوم معركتي يوم حال المعركتي لو تشوف كحضية مركي وحن أرد لها sidii aan Ismaaciil fiiri lahayd oo aan ku midowno aan ku wa Alo Hassan oo su'aashi gabadhu ku wadahay ku soo walaal Hassan intii ka dhigtay ugu soo cali dadka qabiilka iyagu ku moogta ayaa socotay ku soco ha leen ku mashquulsan dadu bay naag jooga oo ma aragtay ina dibaya oo wadankii baartay khayraadkiisi aan haysta marka anigu waxaan odhan lahaa xasan jeeran go'dhoor goor buu ka jawaabay uu yiri ma aragtay anigu qabiil kartay jooga iyo wadan kale jooga kama hadlayo ragga siyaasadda haysta baan ka hadlayaa marka inagu inaan isku mashquulinay han ka gudubno oo danteena guud aan ka wala hadalno waxa soo hadlay hablo ee gabadh lahayd maxaa leedahay maxaa soo sheer dadka ma faafu sheegaysa xaqiiqada markay inta hal iska qabto waa dhibaato gabadh kelmad kasto ku hadlaysiin garbahaaga malaa'ig ba joogta qoreysa waxaad ku hadlaysiin marka adiga oo dhibaatada jabuuti haysataad akisid adiga oo arkaya dhibaatada maanta maxalad Ismaaciil umadiisa ku haya xaq darada iyo dulumka marka aad soo gara joogsatid nin dulumiyay umadda maalin maalinta ahay baa lagu xisaabtami doonaa oo maaragtay ku weydiin doonaa hadallada aad leedahay marka ka foojignaada ilaahina ka baqa intaas aan ku tirsanaa xasan sheer iyo inigana waan wala salaamayaa aad baad u mahadsan tahay waxa weeye waxaan ku soo gabagabeynaynaa kelmad aad iyo aad iyo aad ku weyba badan oo dhaxalna u noqonaysa jacob jabriidow walaalay waad maatantahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh xasan sheer insha allah adiga aan ku furayaa in aad su'aalaha ka jawaabtid wax weeyaan laba su'aalood baan noo yahay horta maansantahay gabadhii la soo gashay aad buu maansantahay waxa weeyaan haday faransiiska ka soo hadlaysaa dan khaldameen baan u maleynayaa way maansantahay gabadhu waxa weeyaan horta inay yimaadaan qoladii erbeebeed halkan oo ay ka hadlaan oo isku dayaan inay bedelaan hadaladeedii oo ay waxaan u oran iyagu raadaan waa tiraahdeen anu khalad uma arkay wax fiican baan u arkaa sababtoo ah taas waxay muujinaysaa inay haddii adkeysan kari laayeen hadaladeedii bay muujinaysaa oo waxay ku dhow yihiin inay dariiqada joogsadaan oo ay naga daba qeyliyaan bay ku dhow yihiin haddii bay muujinaysaa taas haday halkan yimaadeen oo idacadii ay sameysteen dadka ay ka caayeen ay ku filnaan weeyday dadku qadba ka xanuuqay anuu waxaan ilaahay dadka faa'iyi waxay nin muujinaysaa inay hadeen naftu hayso wax halkan keenay ee u soo yaceen hadaan uga jawaabo labadii su'aalada noo hadhay ninkii city ka soo hadlayay ee yiri dadka reer city dhibaato naga sheegeen inaan rajabuuti waxaan leenahay ninkaasi khalad uu khaldan yahay aad buu khaldan yahay wuxuu khaldan yahay inuu iska hadlayo cad ka hadlayso baan u maleynayaa inay wuxuu ka hadliyeen baan u maleynayaa wax gaar ah ka hadliyeen laakiin haduu fiirsado rajabuuti cadu quraatay dadka isagu wuxuu yiri ciisa city baan ahay hadaan ciisa haba ku yiraahdo ma jabuuti a jooga ama soomaaliya jooga ama ethiopia jooga wax weyn cadu quraatay leeyahay cadugaas waa ismaaciil umar sida waa inaan u fahamnaa dadku ay u fahamsan yihiin rajabuuti cadugaasna ninka waxaan leeyahay jabuuti kumuu dhalay soomaa ethiopia buu nooga yimid inaad erow dirna buu nooga yimid dadhowmayna ay shaqo nooga yimid ninkaasi xaqiinu nooga yimid city ee kaalay naga qaada anaga waa naga amaan helaysiin baan ninka ugu jawaabayaa waa ni duceynayna hadaan naga timaadiin oo naga qaadatay ninkan intaad leedahay waa ni dagaalana dagaalku aan noo dambeeye waa runtaada oo waa meeshiini oo meel laga xiga maahine ee kale Ismaaciil naga qaataan leenahay bay inigaaba noo keenay ba dib baan leenahay inaad ero Ismaaciil xaqiinu nooga yimid ninkan umadii baa biya xaqiinu nooga yimid Djibouti ma halka soo jeedo deegaanka Djibouti ninkan marka wax weeyaan anagu dib aan igu hayna ma jiree ninki iniga niga yimideed sugeysiin inuu iniga wax nii taro yaa iniga dibtiina ka shaqeynaya
dibtoq aad sheeganeysiin waxa weeyaan waa taa dagaalka aan fartii ciisa waa la isku ogeeyay inuu soo warinta ku dhex jiro waa la isku ogeeyay cidba kama qarsoono oo waa aragteen hubka lagu dagaalamayo hub ciidanka Jabuuti uu la siiyo cid kale la siin baa lagu dagaalamaa meesha ayuu yaalo waliba ciidanka oo dhan ma gaar dar Republican oo na hayeen oo ciidanka madaxtooyada ee inanka oo ilmaadeerka yeen Maxamed Jaamac la yiraahdo waxa kuma wayeen baa lagu dagaalamaa waxa weeyaan muxuu ahaa in waxa TPLF buu ku xidnaayo dhabarka niga jabisay war waxaanu dhan isagoon baa ku dhex jira waa scope team marka ina indhaha la isqaban ee waxa weeyaan haduu ciiso ninkii ciisla ciiso haduu runta arkaynin runtana isku sheegaynin cid la lagu daalaya waxa weeyaan hadii sidii uu dhaqankiisu ahaa runta taabsanaynin cid la lagu daalaya waxa weeyaan ninkan Ismaacadowga ciiso waa Ismaaciil Cumar hadaa doonaysaa ninkii ciisaan jawaabay dadkana wada dhageysanayo reer kasta leeyihiin uma jawaabayo ninkii ciisa sheegayaan u jawaabaya war cadowga ciiso waa Ismaaciil Cumar haduu Ismaaciil Cumar meel iska saaray ciiso een cadow dhibaatoodu sheeganay ma jirto reer ku soo duulo kale ma jiraan oo Soomaaliyeed dad kale ku soo duuleen ma jiraan ee dhibtuna anaga Ethiopia baynaga timid oo anaga Ethiopia baan ka cabanaynaa in adeer kale naga qaatay Ismaaciil Cumar waa niidu ceynaynaa baan university een taageerada ugu badanna city waa diaspora ga baa diaspora huna waa rejibut waxa ugu badan ee bixiya taageerada la siiyo dhaqaale ahaan hadii la yiraahdo waxa u gargaara city waa rejibut haddii ay tid een diaspora rejibut waa bixiya lacagta ugu badan marka oranina dhaqaalana nagu ma hayno anagu dhib uma nagu haynaa in maxay do Ismaaciil Cumar baad nadu keentay kale naga qaataan anaga faa'iido waa naga heli doontiin inta dadinka naga heshiin ka badan baad naga heli doontiin inta uma nagu ugu jawaabayaan ninka waxa weeyaan een tii labaad ee Xasan wuxuu ka hadlay reer Maasan la yiraahdo waa run way jirtaa ee taas way jirtaa waxa weeyaan maamulka meesha ka talyaay ninkii lama arkayo wax waa gooni wax ma arkay ninkii waa gooni wax ma maqlay ninkii waa gooni maamulka meesha ka jiraay waad aragteen dul iyo bacal waa reer dadkaana laguma keenin qol laguma keenin wadannimo laguma keenin meesha shaqo wanaag laguma keenin qabiil baa lagu keenay reer baa lagu keenay Ismaaciil Cumar wuxuu ku keenay waa reerkayga wuxuu ku keenay meeshaas marka ma reer ba haystaa wadankan mise waxa haystaa ma maxayray afar qof oo kala nooc ah noo taa urun reer ba haystaa oo iska cadahay reer baa lagu keenay ragga reerna way ka soo jeedaan haday reerkan ma maasanka qaarna shiin waa yihiin qaarna ciise yihiin taasi waa gooni hadii la sheegayo ee maxayda ragan waa reer ku dhaatay yihiin waxa meesha isdaba taxay Ismaaciil isaga kaga bilow ilaa ka fuwariin jooga Jabuuti waa reer ku dhaatay waa reerkiisa marka say ku dhacday dadkaasi ee intaasi aqoon kuma imanin baan kuuri shaqo wareeg kuma imanin xirfad kuma imanin ee maxay hayday ee muxuu aha baahi loo qabo kuma imanin waa qabiil waxay ku yimaadeen gabigooguna waa wada aqoon darri badankooda 90% dad eegtid aqoon ay leeyihiin dadkan ma jiro waa dad aan wax aqoon badan lahayn hadduu ba dhigaba ciyaalkii waan ku celceliya mar jeer waan idhaahdaa hadduu dad qabiilkiisa aqoon la dhalinyaradii magaalada Jabuuti aan garanayn aqoon talaa dadduu dhiga maxay ka dhigtaa baan isii wadanku shaqayn lahaa buu socon lahaa qabiil iska ahaa laakiin si qolo jahiliin oo sida Maxamed Jaamac iyo Zakariya iyo adarkay sidoo waxa uu nadul fadhiyo Alzheimer waa oo Zakariya Alzheimer ku dhacay waxa nadul fadhiya qabiil buu ku fadhiyaa meesha ma wuxuu ku fadhiyaa shaqo wuxuu ku yimid qori buu ridi kari waayaa lagu leeyay markuu tagay muxuu ahaa iskoolka Faransiiska qori buu sidoo loo ridi garan waayaa leeyay marka galoonadan uu situxiyay degahan muxuu ka hadlay waa qabiil marka waxa meesha jooga waa qabiil runta ka meelmeerin ee runta laga meelmeerama waa sidaas waxa weeyaan muxuu ahaa Ismaaciil Cumarna cidda ku talagalay difaacaysa ee kursiga ay ugu haynaysaa uu leeyahay waa qabiilkiisa cid kale ma jiraan dad kale dibadda ka tirsan waa goori hadii jiraan laakiin umada Jabuuti oo dhan inay cadaan u keenna cidda quraatu ku talagalsay inay difaacdo waa reerkiisa cid kale oo difaaci doonta inay bridge lumin garanayna marka anagu waxaan uga hadalnaa reerka waxaan baraarujinaynaa dhalinta reerka ee ciidanka ku guray ama geerisha ka keenay ama dhalintii waddanka Jabuuti ahaato waxaan leenahay waa inuu dab nagu gurin ninkaas walaalahayo inuu dabka nagu ridin uu dab nagu ridin uu dab nagu gurin ee dhalinyaro uu ka baneeyay ninkan marka la islaafin leenahay ninka balbala joogay ninka arsiis joogay ninka artikaad joogay anaga dhib uma geysan umada Jabuuti dhib uma geysan la doonan maayana dhibna loo geysan maayo waxa lagu haystana ma jiro umadu kamid yihiin umada dhibaataysan uu kamid yahay ee ragga talada joogay maamulka haysta ee ilmaadeerada isu urursaday uu waxa weerar lagu qaadayo laakiin samida nin sheego waxa weeyaan waan cabanaynaa iyo umadaan weerareynaa labay kala tahay waxa ay tamayo dhan ee mucaaradku ay ka amaan laayeen habeen iyo dhalaal caayay ee reer dhanba tanis la yiraahdo maalin kasta nin yar oo nabadiid iyo maxamed cawaale rag la yiraahdo qurmada caayana maalin kasta waa reer khaniisiinada ku haya maalin kasta waa reer waa qabiil waxay difaacayaan waxa uu weerarayaa furab wax kale maaha waa adeerka Ismaaciil maxaad ugu hadlaysiin rag siyaasiin oo reerka ku soo jeeda wax maalin kasta la caayayo miyaal ka yar wada yitiin ee u badan maxay heeday ee baahna cala u badan ee uu ka mid yahay ka yaro suudhan lacag lagu siiyay miyaal badan waxa kaasa waxa weeyaan waa reer waxay difaacayaan marka waxa weeyaan kala saara marna waan ooyeynaa marna waan weerartamaynaa hadduu reer ku xisqabta leeyahay inaad isqabta walaalahay haduuna lahaynaa lagu daalina sheekada weeyaan anagu horta reer ma jeednay maamul baan u jeednaa maamulka baan weerareynaa laakiin maamulkaasi reer buu badan yahay runta laga walaaxan waayo say tahayna waan u sheegaynaa weligeedna waan u sheegi doonaa hadduu berintoole reer kale noqdana waan sheegaynaa ka cabsoonina taa
ويهي برنامج كني انت سا ان مانتا ان كوسو غبغبينينا انت انن برنامج كا سو غبغبين حسن او مانتا ادي اد ان ugu daalina halkan oo moogta su'aalo badan aan waydiinay shacabka jamhuuriyadda jubuutina ay su'aalo ay ka boqteen su'aal walna uu ka jawaabay aad buu mahadsan yahay حسن شير وحربا إنه يرى نصت الله بمدير لبضع مدير مركو نصتنا أرين كمحان البرخط الشيخ عبد الرحمن برخط قوت الدكتور كإن أتنير أتابتيد مربا لبضع مدير وحن لقيسنا إنا قدر نوغي بدي محايا هيداني فرسمي يقان كينا وموقتها اللقاحد ليي بوقشادي وإسماعيل عمر قيل جبوتي كوتري وأفكا فرسيسكا وعسكو دا يدونا إنا إن يركم معنا أفكا صوماليقا لكن كل يبا وحوي قدر آدي آد أحي صبضا أو ناكسا أو دا لغي سنو Bonjour Mathieu, bonjour à tous. Le président de Djibouti est reçu à l'Élysée ce matin. Ismaël Omar Guelleh ne sera pas dépaysé, sa première visite c'était à l'indépendance. Emmanuel Macron n'était pas né. Giscard était président, lui patron de la police, il accompagnait son oncle, le chef du nouvel État. Ensuite il lui a succédé et il est revenu sous Mitterrand, sous Chirac, avec des beaux et des bas, sous Sarkozy, sous Hollande. Il n'a pas l'intention de s'arrêter à Emmanuel Macron, à l'automne il sera réélu pour 5 ans, l'opposition boycotte le scrutin joué d'avance. Alors qu'est-ce qui a changé depuis le temps? Eh bien la mondialisation. Djibouti c'est un port, un immense bidonville et une base militaire. Le point d'appui stratégique de la marine française en mer Rouge, où le porte-avions fait escale, où les troupes de choc s'entraînent à la dure, où l'armée de l'air fait la police du ciel. Mais depuis 20 ans, les Français ont perdu leur monopole. Ils ont remballé la moitié de leurs effectifs, la Légion a abandonné le camp Le Monnier et 5000 Américains s'y sont installés. L'armée japonaise a pris ses quartiers pour lutter contre la piraterie dans l'océan Indien, les Italiens aussi, et puis les Chinois ont débarqué en force. Ils ont construit à Djibouti leur seule base permanente à l'étranger. La cité-État est désormais le carrefour de l'Asie, de l'Afrique, de l'Europe. Les Chinois ont vu l'intérêt stratégique, la passerelle vers l'Éthiopie. Au large passent les tankers, au fond les réseaux de câbles sous-marins. Le couloir maritime est l'un des plus fréquentés au monde. Depuis 20 ans, Pékin finance les grands chantiers, notamment la reconstruction du chemin de fer qui était la gloire coloniale du territoire des Afar et des Issa. Désormais, les chefs de guerre sont chinois. Deux sénateurs américains ont tiré la sonnette d'alarme. Ismaël Omar Guelleh vend son pays aux Chinois. Le président est riche, Djibouti surendetté. Ici comme ailleurs, les Chinois colonisent par la dette. Il vient réclamer l'aide à Emmanuel Macron. Il veut renégocier le loyer, 40 millions de dollars, c'est pas cher payé, la liberté d'action des forces françaises. L'accord de défense va être renouvelé. Mais il réclame surtout que l'ancien colonisateur investisse pour ne pas rester seul face à Pékin. Le problème, c'est la corruption du régime. C'est Ismaël Omar Guelleh lui-même. Il ne gêne pas les militaires, mais il fait fuir les chefs d'entreprise. Merci Vincent Hervouet, 7h21 sur Europe 1. Oui, hey, Hassan... waxa maxay haydeenay nimankaas iyagu waxa weeyaan waa niman maxay haydeenay radioga farsiiska ka hadla radioga farsiiska ay ka mid yihiin arrinka aad mar walba aad noo sheegtay maantana aad sheegtay in iyaguna ka dhawaajiyeen in maxay haydeenay Djibouti la aamini kareen dhaqaale la garsan kareen in wadanku maxay haydeenay uu ninkan iska haysto uu soo noqday imisa madaxweyne ay isbedeleen farsiiska intaaba uu soo noqday inuu yahay nin taajira oo xooli wadanka dhan wada urursaday ستانيموز بيدون فيل وكلمه ان ادي ادوا حماداي waxaa la hoos galaa wa jingado iyo taandooyin baa la hoos galaa en ulac pekan waxaa laga qaatay lacag intee leeg wadanku waa si qandeeti waxa ka dhigantahay waxan u saaranahay qarka maxay haydeenay waa wadad waxana lagu leeyahay ama aha aan iska bixin kareen inta aad mar walba jeegtid maxay haydeenay wadankuna waa wadan maxay haydeenay aad iyo aad looga deerinayo shaqalaanta iyo maxay haydeenay macluusha ka jirta wuxu leeyahay kaalay wadanka lacag gashada waa lagu diiday tareenkii ay sameeyeen shiinuhuna waxa la wareegay oo iska qaatay bashiinaha shiinaha iska wata hadii aad wax ku darisid adigaan ku siin doonaa oo barnaamijkan ku soo gabagabeyn doonaa sidoo kale arrinka maxay haydeenay sheekheyni Cabdiraxmaan Barqad Qood doctor Cabdiraxmaan Barqad Qoodna in aad wax ka dhahdaan jaclaad waxa weeyaan waan ku dari waxbaan ku darsani doonaa arrinkaasi waxa weeyaan horta ilaa iyo
ila iyo ma shalayba ismaaciil umar ila xalayba wuxuu ku waashay twitterkiisa hadda dib u gashid oo deegtiin twitterka ismaaciil umar wuxuu ku waashay maxay ahayd shirkadaha faransiiska ila caawa wuxuu ku waalanayaa shirkadaha yurubada faransiiska jibuuti way iman karaan waan jecelnahay yurubada faransiiska waan jecelnahay ganacsi way ka samayn karaan dadka iyagii weeyaan waxbuu ku habaataqayaa ninkii wax ku dhacay garan maayo habaataqacaynkaas uu wadaa horta twitterkiisa oo dadku way gali karaan way daawan karaan taa kasoo gudub muxuu ahaa oo waxaan oo dhan waa anaga kasoo sheekeynaynay imika ninkaasi uu noo soo koobay intaasi maanta oo dhan waxaan ka sheekeynaynay ba ahayd taan kasoo gudubna ti sheekh haddaad yaanu gudbaynaa baan u malayni ta sheekha sheekh cabdiraxmaan good sidaan sheegaya haddeer waxaa la lahaa xasan qabiil buu ka hadlayaa oo reer buu ka hadlaa mamaasan la yidhaahdo waxa weeyaan sheekh good cidda weeraraysa war dowladdu nidaam bay leedahay nidaamka dowladdu hadduu qofka haysta nidaamka dowladdu xeer ba iska leeda warqad baa loo diraayo war waxa lagugu haystaa waxaasay kasoo jawaab baa la yidhahdaa ama maxkamadda kale marka waxa weeyaan sheekh cabdiraxmaan good waxaad moodaa in ciyaal reer loo xil saaray inay weerar ku qaadaan yaad moodaa reerkuna waa mamaasan loo xil saaray yarka yare ka caytamaa samatar la yidhahda ka caytamaa baashii jooga sweden oo la yidhahdo samatar jaamac la yidhahdo ismaaciil wadeerka uu yahay mamaasan reeciigaale bahnacala kasii a weliba weeyaan waxa caayayay maalmahan oo dhan arkaysay facebook usoo fadhiistay isagu dowladdii maaha wuxuu ku caayaya waa qabiil wuxuu ku caayaya waxaad ka hortagtay adeerkay buu ku caayaya marka qabiilkan sheegayna waa ka ood arkaysiin samatar isagu maaha service de domainka ama hay-addii sabarloogada ama maxayda domainka jabuuti maaha samatarka yare jooga sweden maaha booliskii waddanka maaha wasaaraddii waxaa ku shaqa lahayd maxkamadda maaha isagu waxaa ku kallifay inuu sheekh bashiir sheekh maxayd sheekh good caayo cabdiraxmaan good caayo waxa weeyaan waa qabiil wax kale maaha marka taan sheegayna ummaddeen u sheegno waa taasi maxay ahayday loo xil saaray waxaan loo xil saarayna waa faamiligii dhexdiisiiba qaar loo xil saaray oo laleeyahay weerar ninkaas jagadu say doontaba ahaata ama waqfi aa lagu siiya ama aiibsado nidaam dowladeed baa jira sheekhu ama khaldanaada ama saxsanaada wixii oo dhan nidaam dowladeed baa jira uma baahnayn ba inaa buuqa intan leeg la geliya weerarka intan leeg hadday sax tahay oon la doonayo uu sheekh sheekh maqadgood uu khaldamay oo sheekada ay sheegayaan ay sax tahay dee domainka un baa loogu dhiibi lahaa maxkamadda uisi un baa loogu dhiibi lahaa loo geyn lahaa sheekada halkaabay ku dhammaan lahayd laakiin waxa keenay inaa la caayo oo cayl oola soo fadhiista facebooka keenay waxay muujinaysaa inay tahay xumaanta aan sheegayna ismaaciil cumar wado dhallinyarada uu isticmaalayo cadeerka uu yahay ee uu qabiilku isticmaalayo oo reerkiisa ah waa waxaan sheegayno aan ka hadlayno markaan leenahay markaan leenahay maxay ahayday muxuu ahaa meeshan reer baa wata waa sidaa inaadeer maxaa ka qaylisiinaya dhalinta caytamaysa ee caayaysa samatar ninka muxuu ku caaya sheekh bashiir ma dhul buu isaga ka qaatay hooyadiibaa siisay sheekh bashiir iyo sheekh cabdiraxmaan goodyaa siisay ha hooyadii sheekh cabdiraxmaan goodyaa siisay hooyadii maxay ahayday maahin isagu markaa inuu caayo hadduu leeyay meeshaydii baan soo ceshanayaa inuu dacwad iska dhigto unbeed maxkamadda adeerkiiba haya meesha waxa weeyaan waa fidnad kale fidnad abuur kale weeyaan waxaa loo samaynaya markaa taan sheegayna waa taa aan ka hadalna maalin kaste marka inaa la yidhaahdo inaa la odhanin mamaasan baa laga hadlaa waxaan wax caayayay waa mamaasan maalin kastaba facebooka fadhiya sucaad haataya nabadiid haataya maxamed cawaal haataya samatar haataya waxaan oo dhani ee maalin kasta mucaaradka caayaya ee ragga wadaadada caayaya waa reer qudhaatan waa reerka ismaaciil cumar waa mamaasan waa ciyaal adeer u yahay kuwa waa ilmaadeer yihiin waa waxa ugebigoogu ragga dhalinta caytamaysan ayaan loo inigaaba markhaati oo aabaha xaaji ismaaciil oo dhintayba loola badheera inaa la caayo waxuu ka qaatayna ma jira jagana kama qaadan isagu hadday leyin jagu naga qaatay jagana kama qaadan waxa dabada ka wadana waa rag waaweyn ood garanaysid ay kamid tahay uu kamid yahay ninka iftiin la yidhahdaa kamida oo ka wada oon maqalna isagoo la hadlaya samatar oo dadka kale caayo inuu dhexdiina iscaayina kale maalintaas qabsaday nabadiin dhagahaygan ku maqla waa la wada maqlay dadka wada maqlay lifeka maalintaas waxaan loo hayaa oo maxay ahayday ku jira arrintaas oo la hayaa dumar waaweyn baa ku jira oo walaashayaasha ah haati iyo kuwo kaleba ahaataba lashlashayaasha ahaatee dumar waaweyn baa ku jira marka inaa been laysku sheegin waxaan sheegayaa inaa been laysku sheegin waxa weeyaan waaydaa la joojo nidaamka muxuu ahaa sheekh cabdiraxmaan goodna wixiisa loo daayo hadday dowladii uu khalad jiro oo sax tahayna nidaam saxa oo cad oo la wada jooga loo maro caydan iyo weerarkan bilaa macniga iyo laga joojaan lana anagu lacaayo si bilaa macniga loo caayo laga joojaan lana waayahay intaasaan aan kusoo koobaynaa waxaan ku darayaa oo qudhaatay docteur sheekh cabdiraxmaan barkhad good jaga 400 oo iyo 50 ku dhow meter kaare waystay ku haystay
maxay ahaydeenay ee maxay ahaydeen saas xumbuli agteeda ee maxay ahaydeen hooyo cibaado hooyadu waqfi ku bixisay 200 meter kaare in ku dhaw oo ku taala xagan kale guriga ku leeyahay hadda sheekhu sheekh barxad abdulrahman barxad god in maxay ahaydeenay 4400 lacag yar uu ka qaatay uu moogtahayna sidii uu ku siiyay nimankii maxay ahaydeenay mudirka markaas ahaa sheekh giire sheekh giire na maxay ahaydeenay oo isagu la siiyay jagada la moogtahay maamul cibaado ay bixisay oo isaguna maxay ahaydeenay si waqfi ahaan oo kale uu doonayay iyo ajir ahaan oo kale sababtoo ah madrasada agteeda jago kale ku lahayeen waqtiga sheekh giiriyo si madrasa looga dhiso haddana madrasad baa imika halka ka jirta sheekhu isagu waqfiga laftigiisa uu ka qayb galay jago yarna uu qaatay isagoo jago 500 meter kaare haystay ayuu tuka yar qaatay gurigiisana isagaa dhistay halaalna uu ku dhistay dididkiisana uu ku dhistay sheekhu abdulrahman barqad god titre foncierga wax la yiraahdo guriga waxa soo dhan waa soo bandhigay warqadii iyo wax walna waa meesha moogta waa la isdaafsaday wiisii abdulla kamil ba ku jira uu dhameeyay marka arimahaasi waa arimo siduu xasan sheer u sheegay arimaha maxay ahaydeenay haykalka dawladda oo dhan la soo wada maray jaranjaradii dawladda oo dhan la soo wada maray tani waxa weeyaan oo qoraatay caro sida aan sheegay 100 jira xumaan 100 jira oo loo soo maleeyay uu ay tahay marweyniye mudanayaal barnaamijkii maanta inigu tala galay inaan xasan sheer su'aalo aad si toos ah u weydiisiin intaas aan ku soo gabagabeeyayna waan ogahay in walaalo badan ay rabeen inay ka soo qayb galaan barnaamijka maanta ay moogtahay ay u yeelan waayeen fursad iyada oo telefoonkii maanta maxay haydeenay waa iga wareeray aniga hadda runta sheego koolba koolba soo galayay su'aalihii waan isku dayay inaan saddexda ugu dhiibo afar oo qoyaankeena waxa uu isaguna isagoo mar walba jecel inuu ka wada jawaabo su'aalaha rabina inuu moogta ay shacabkiisa jecel inuu ka akicin laakiin barnaamijku nooma moogtahay fasaxayo inaan inta in ka badan aan sii joogno waxaan leenahay xasan sheer insha allah mustaqbalka waqtiyada bay soo socda inaan insha allah aan telefoonka dib u furi doono sida aad uga bogataan su'aalihiina aad si toos aad u weydiisaan marweyniye mudanayaal waxaan idin leeyahay intaad barnaamijka naga soo qayb gasheen waa idinku mahad celinaynaa intaan dib hawada aan ugu kulmi doono waxaan idin leeyahay nooli kulantay isma dhaafno xasan sheerna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wasalaamayn dadkan dhegeysa goob walba iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar hufan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV